بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أديات بعد ما هتسنتين كسوق قبل كينا وين فرانا برامج كبرامج كوبان ورنتي موضوع حساسية ورنتي أديات وجونا أحسن ومن مدينة لقوا قاضي قطانة مركوه الرئيس عن هرتا عن ويره محمد علي إنه آية القرآن كريم كه مدام أمة إسلام عينه نحناي مركز سنة إنه دون إنه كل مدينة إنه بركوبان أنا محمد علي آية القرآن كريم كه آخريه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. هذه هذا مهزن تهي محمد علي. موضوع أما برامج كعاو حكوا سب سنة هاي تعدي هذا عرورته يدمر كلوجيستو صوماليات وحنا رنتي وأن أنت تسوق من قبيل قبل الصوماليات أو كجبتي كان قليلي سن وحيرها كي معنا يودن كني أن هيو جود هم بمتقدم أنك صوب مدي أنك صوب بدن يبلش هذا الصوماليات هذا تاي كوا جودي يشوقي يكون دبت يشوقي بع تعدي هذا سي وصوت ريان هذا يهين كوا عروت يرير لو جي سن يو كوا هوين كالقبو هوين كوا وين ويلي يا قبل أبا كوا دت كلا تشوقي هو يدو يابه ولا تشوقي كون هو يدي أبوه دي سن لتشوجين على جيابه إن يا أما إيددو دا أما عيدو دا ما هو ديرتو لتشوجان ما هم موضوع مد نجده ساعة إنه كذا ما أنا عاوره هتاي إنه كشك إنه أنت وكسب سن يهاي واسعرين أباهن إن أد لويسكو يديو مرة ربع حيلة حسابا يصير كت ما أتو ما أنا هم رحلت إن جا كلية سومالي هاني نو قاره ووح أدون كوردن دي كذا على لكن دلالكو أي أكل وجهان سيابك كلا دون innaga laakiin inoo nugleysay dawlad la'aanta iyo dhibaatooyinka xoogan ee bulsho ee ugu dhacay burburka iyo kala firirki ummada Soomaaliyeed taasna aanu tahli weynay in aynu sameyno barnaamijyo iyo nidaam laga hortagayo tacadiyada noocaas oo kala kolka ugu yaraan inagu xadir waxaanu awoodnaa inaan arinta ka dhidino ka hadalo oo aynu nahano daciifnimo ka weyn ba jirto in dumar iyo caruur gacan loo qaado ama la dhibaateeyo qofka daciifka ah mar walba awood ka raadiya inuu qofka liita ama marka uu ka xoog weyn yahay uu gacan u qaado ama uu dhibo ama uu ku tacdiyo aanu yeero deeqa maxamed siyaad oo barnaamijka soo qaban qaabisay kana mid gabdhaha arintan isku soo dubariday wala si ay kelmadeeda iyo aragtideeda arintaa ku saabsan bay noola wadaagto deeqa ila soo dhawayn salaam aleekum dhamaantii waan idin salaamahayaa een runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa dhamaan dadka ka soo qayb galay oo noo soo huray waqtigoodii qaaliga ahaa inay nasiyaan een maxaan ku raadaa caawa munaasabadan aan halkaan isugu nimid oo mid runtii aad muhiim ah oo isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya meel walba ha joogo ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo way xusaysaa si unbay u xusaysaa oo waa arin muhiim ah in laga hadlo u baahan een runtii anaguna aan jecelnahay inaan iska dhagatirno een marka mahad Ilaahay ba u sugnatay noo suurta galiyay caawa halkaan inkastoo de la soo daahay oo een waqtigu ciriiri nagu yahay een laakiin hadana waa dhaqan aan u baahanahay inaan iska bedelno hadan Soomaalinahay inaan waqtiga ilaalino marka een aad baad u mahadsantiin een walaalayaalow een arintan ku saabsan een tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed een hooyooyinka Soomaaliyeed een nooc kasto yihiin meel kasto ay joogan ama gudaha joogan ama dibadda joogan meel walbo ay jooganba taas ayuu ku saabsan yahay maanta programkan aan isugu yeernay een bulshooyinka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Columbus een waa mowduuc muhiim ah een arintan waxa way waxa laga yaabaa inay dadka dhahan deeqo waxyaabahan hore u dhici jireen why now I know a lot of people in is weydiinayaan arintaas but this was like breaking point wax soo build garees ma hayeen tan iyo intaas oo maxaan ku jiraa maalin walba aan maqleynay oo ka calool xumeyn oo aan ka you know dhibaatadeedu mar walba na taabanaysay bay ahayd laakiin waligeed heerarkan la soo gaaray maanta ما نجارين
كفسي واجيري جري ودنك واجي هربا واجيري جري لكن وحيابها هذا أي كنتربيت قريسي سوشيال ميديا ده يقباتو ينكان جوك تدأ أو إزدابة جوك إن ما أي جرين بانو ملايين هيا ودنك واجي هوري وحامقل جري بونا كستوم وحل ده جري بلادو إسكاد ده كفسي يبهال كان يه قبلها أيغو لأركو أيغو لسعودة بدا لسعودة رق يبهال كي يبا محانكور هذا لشرعيين جيرو شرعي لوقا هذي جيري مركا وحاوي وحاد أركيسا إنان كسي فوقاني إنو ددكي ندي بدنا ماها وحان أنا وسلايا بددكي ندي بدد جوغا أيابا داما ددكي قديهي جوغا وايا أنو شرعي بان هالكان كو هايسانا شرعي غاسا قفل بكا بقا هيا شرعي غالا إلالين هيا لكن ودن كي ودن مركو بربرانا وحا أغوه الرأي أو لما واشروع دوي قفكو هدو أغي هاي إنان شرعي لوقا هذي وحوال باقو سمايو وحو الربو سماين هيا مركا لباتوين كواوين تاسا كينيسا إن كوفسيقو كليا هادا وو دافي قبدا وو دافي ويلل بومر هيا معناه هيركا أنمرين ويلل بومر هيا ويلشي بالا كوفسان هيا قبدي بالا كوفسان هيا I'm gonna quote هادل اي دطوريس ادنا تري وحي تري ورسومالي هنو وحان عادك كرديغاني قبدا همركي اللو كوفسدو إنكي كوفسدو لو غوريو ويلاش متكي كوفسدو مننكي ما نغورينينا بيتري كي كوفسدو ميا نغورينينا ويش وح عقلي غوان فكري وحان اريد وحاس وإن لغا وان توبو وإن لغا دويني بكوز قبدا قوفكي كوفسدو هادا تراهدو أوكي واكو سيني ونشرع اللو مرينو تراهدو ننكي با لسينا هيا قبدا كوفسدو That's another trauma. Because qofkii dhibaatada u geeyay oo habeen walba ka walwalaysay ka ooyaysay baa la yiri haye guurso which is wax macquul an ahayn oo aqliga ka weyn maskaxdu inay shaqeysaa fiican qofka human being ka inuu fakaraa fiican maxaa dhibaato maxaa bulshadeenadii ku soo kordhay in meel walba joogto qof kasto adinka idin kamida iyo qof kasto oo Soomaaliyo meel walba jooga waa responsible أنو جاعات responsible كتاعي community عاد responsible كتاعي قبل كاتشوكتي يمجال هذا شوكتا responsible كتاعي قفل بينه أسرق استيره وواجب إنن كهذلنا إنن كأمسنا معهن the more لجهد له the more دواقة ميل فوكسي جاره which أمر حد أنا هو بيمبا دواقة إنه ميل أدوسي فوق جاره but لكن وحرم إنن challenge جريه from the مدحوينها توقفك ugu hooseeya oo Soomaali ah inuu ka hadlo arintan tacadiga gabdhaha loo geysanayo inuu ka hadlo waxaan challenge gareynahay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool adduunweynaha meel walba ay ka joogan inay ka hadlaan arintan because tan waa biyo wasoo dhaaftay xadkii bay dhaaftay inta aan maqleyno afarta qof oo maqleyno waxa ka daran millionska aan ogeyn waxa ka daran millionska media social media inta laga duubay loo haysta rikaato loo haysto leeyahay haddii aad hadasho ama aad sheegto waxaan soo dhigeynaa mediadan soo dhigeynaa ba ka badan oo aan ogeyn waxaan ku boorin lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed in arintaas ka dhidhiyaan oo ka hadlaan gaaladan waxay dhahdaa the more you talk waxa dadka psychologist loogu geeyo waxa weeyaan qofku inuu iska soo saaro naxaski iyo dhibaatadii marka waxa weey anagana waxa weey bulshadeenu way ku celisaa nayaan lagu maqlin yaan lagu la hadlin waxa sa dhageysan you know waan ku celina hadalkii baan ku celina hadda waxa leeyahay maxay arruutiisan u noqotay en kufsigu wadanki kaliyam kama jiro halkaanu ka jiraa Columbus tan aan isla joogno ayuu ka jiraa and a nationwide children's hospital baan u shaqeyn jiray waa ka retire gareeyay but laakiin so many cases baan arkay Soomaalideen iska dhaaf dadka kale marka ma aha dadkii gudaha kaliya joogay ayay khuseysa arintan ma aha anagayna khuseysa an mid kale marka lagu dhaho abuse abuse kuma aha rape kaliya ma aha abuse ku million nooc buu leeyahay mental abuse baa jira physical abuse baa jira haddii maanta dhan garaacayso anis by the way qalada ay qaadanina ragina I'm not talking clear haweenka naftigooda waxba abuse garayaan so abuse waxa gana uu ka jiraa labada dhinacba uu ka jiraa so I want to be fair raaliga hada in labada dhinacba uu ka jiraa abuse ki
مركا وحاوية ددك بناء آدنك هدان مسلن هاي هاد مركان سيفيري ددك وحيابها سكول لقما وحان لها طلو مدين تيبا يراتي مسوى عيقلين تيبا يراتي ددك اللو عيقلين شري موداد دادي با شقضو دي كقابيو أن سيدي للربي أن ددك إني او وعديان أهاي أن لو وعدينن وحيالا أن لو باهنا إنو أن نسسريئة أيان وقتك كود لمينا waqtiga ku dhameynaa oo ka hadalnaa oo maanta dhan social media adduunka isla een qaribtay gabar ba halkaas ka baxday iyo mid ba sarwaal qaadatay iyo wax yaabo aan necessary ahayn laakiin tan oo kale oo ah dhibaatooyinka ugu weyn kama hadalno marka waxaan ku boorinayaa dadko dhan inay ka qayb qaataan een maxaan ku raadaa wacyigelinta een dadka ee loo sheegayo dhib dibaatada ay leedahay bahashan waxa ugu badan ka qayb qaata ama kalifaya inay crimeska noocaas oo kale dambiyada noocaas batan waxa kamida drugs noocyo badan oo drugska Soomaalidu hore isan u aqoon ayaa wada ka yimid waagu hore malaha Soomaalidu waxay u yaqaaneen bahalka qaadka iyo jaadkan la cuno hada waxa imaaday kiniino iyo irbado iyo caagag iyo waxa aan garanaynin oo runtii dibaato aad xoogan ku haya daayarti een dadka bulshada aad kaga warhayo waxa kamid ah Xasan Cali Umar Xasan Dheere oo arimaha een aad isaga inooga warroon aan marka qaar ku barkaan la sheekaysto wuxuu macluumaad hayo ee ku saabsan waxyaalaha ka dhaca bulshadeena dhaxdeeda iyo qoysaska oo Afrika aad ka saar dhaxteegan yahay waxaan ka qaataa cibro hor leh marka Xasan soo dhawow nala wadaag bal adigana experience-gaaga arimahaas oo soo dhawaynaya adigana assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay waxaan kale oo mahadnaqayaa deeqa oo issue aan Soomaalidu wayahan ka hadlin caawa soo qaaday waan ognahay arrin kasta oo adduunka ka bilowda ama qofba initiative ka qaata waxaasuna haddii la sii wado wax weyn bay noqdaan deeqa waxayna ka hadashay kuf sida ka hadash waagu hore waxa la dhihi jiray maahmaah baa jirta nimanka soomaalida ahoo naxariis la waayay naxariista aan lahayn gabdhaha ugu maahmaahay jireen waxay dhihi jireen geenyo iyo gabar baa guud la qabsada iska leh waxay kaloo dhihi jireen markay rabaan inay bannaystaan waxay dhihi jireen gabdhuhu waa hilib bisil intaas waxaa marka difaaci jiray oo hor istaagi jiray waxay ahaayeen sharci waddankan Mareykanka aan joogno every minute haddii newska aad waxaad arkaysaa gabar la qabsaday dad la dilay waxa difaacayaan waxa weeyaan ama sheegaya waa sharci wey boliis baa dad kale celinhaya haddii marka uusan jirin dowladu jirin oo boliis jirin oo sharci jirin oo nidaam jirin qofku waxa lagu doono samaynaya qofka axmaq ah waana ognahay Soomaaliya waxay soo martay anigu waxaan arkay waqti aana sheegi karin waad ooyeysaan haddaan sheego marka waa wax naxdin leh ilmo yar oo 12 sano jira oo uur leh gabara oo bidaar leh waad naxaysaan oon aabba lahayn oon hooyo lahayn wax daryeelayaan la arag oo waddo dhex taagan waxaan ku arkay Muqdisho 1993 waxyaalahaas waxaan kaloo arkay aan Columbus ku arkay oo igu naxdin badnaa nin Soomaaliyeed oo taragle ah afka taragle waxaan leeyahay sababtu waxa weeyaan sometimes virus iyo taragle waa wax weyn related bay yihiin I'm some of them not all of them oo guri degan oo nin weyna oo habeenkii afar gabdhood ag seexato yar yara habeen walba afar gabdhood cusub ag seexato waa rimboor garayna waa sheegna ilmaha yararka lacag buu siiyaa gurigaasay tagaan way isbedelaan khamru cabbaa hoos buu ku cabbaa kor buu farfadhiyaa waxaan arkay dhibaatada ugu badan caruurta ay ku dhacdo waxa weeye caruurta la yiraahdo eedada ay hayso xawaaryarta ay hayso abti uu ahayo la soo kaxeeyo ay soo kaxeeyaan dadka aan dhalin ay soo kaxeeyaan xitaa kuwa xabsiyada ku jira oo yaryarka waxay u badan yihiin 180 caruurta aan aabbaha lahayn iyo kuwa ay soo kaxeeyaan qaraabadu waxaan arkay gabar yar
oo Soomaali ah waxay keenay niman Isbaanish ah gabadhu waxay u ekaatay reer bay la socotay reerka ay la socotay shaqay u direen arurtoodina waxay u direen iskuul bay jeegay soo qaatan waxa ka qaatan is Columbus ma Amerika la ka hadlay gabadhu markaa waxay yeelatay af Soomaali waxay jirtay qaar baan dad kale maqan magaal loo yaqaan laakiin dalbay yeelatay dalbo sida xoolaha qof mar aato ka bato lugihii baa isku dhigay sarwaal yar way qabtaa guriga meesha ay u keeneen waan arkay nimanka Isbaanishka ahaa gabadhu waxaan weydiiyey wax qaraaba iyo wax ehel inay waddankan ku leedahay waxay ii sheegtay Sweden in ay dadka joogto waxay ka garanaysaa adduunka dhanba nimanka Isbaanishka ahaa gabadhii waan waxaan yidhi hadii la deganaato beecheegeedana ha loo sarifo dharna ha loo soo iibiyo gabar Soomaalida ayna sheegay baan u yeeray way kaxaysay dhar bay u soo iibisay nimanka Isbaanishka ay la degtay si kastaba ha noqoto gabadhii hadda mar walba markaan arka waxaan ka arkaa Snapchat ayadoo saa ku haysa oo noolaatay baquradii alle ka bediyey oo caatadii ka baaba'day waa waxyaalaha aan magaaladan ku arkay waxyaala aana sheegi karinin waxaan arkay nin wadaada oo gar weyn oo culimmada magaalada ka mid ah oo gabadh yar oo 14 jir oo gurigiisa naagtiisa la joogta qabsaday run ma isu sheegnaa tarjumaan baan u dirnay guriga markaan tagnay ninka odaga ahaa muxtarimka ahaa meeshan baa fadhiyo aad moodo harood misiga ka dhigay jisso bay ugu noqotay magaalada marka waxa yaala wax sahlan hadda waxaan tilmaamahayo waan waxyaalo yar aan taabanahayo buug baan waxaan ku qoraa waxyaalaha aan arko ilaah baa og oo buuggii saddexaad baan wadaa aan ku qoraa maalin walba waxyaalo aan arko oo mucjise ah sidaa daraaddeed walaalayaal dalkii Soomaalida waa jabay dadkiisiina waa baabaay maadaama dadkii jabay waa maqashay ariga jabniinka dadka Soomaalida waxaan maalin arkay waa Soomaaliya aan tegay gabdho yaryar oo niman Soomaaliyeed ay wadaan oo nimankan Amin Soomaa la yiraahdo iyo maxaa la jiraa United Nations kaskartooda caruur yaryar maqribkii loo sii wada ilmo yar oo 18 jir gabdho yaryar waxaan arkay niman carab oo waddanka nabad ilaalin loo geeyay hadda kuwa ilaalin dakadaa la siiyo gurwada alabiiga oo maxaa la yiraahdaa meeshay degan yihiin gabdhaha yararka ayaga aaday ilaahay markii dadka muslimka ah unbay gabdhaha aadahay waxaa degan everybody baa degan Mareykan baa degan Sweden baa degan Talyaani baa degan nin kale oo aadaya ma jiro gabar rarsama nimankan oo carabta unbaa maqribki markay tahay ilmaha yarka loo daabulaya oo la kaxaynahaya maxaa ka daran $10 bay soo siinayaan markay soo qaataan dariiqa kuwa u fadhiya Soomaaliya $10 bay ka qaadanayaan waana garaacaya ayadoo qaawan caawa gurigeed bacay oo awlin meesha ku jirtay haddana wax ku laabanaysaa gurigii marka dumarka Soomaaliyeed magnitudka culayska ku dhacay tilmaan ma leh waxaan tilmaami karana maahan haddii dowlad Soomaaliyeed jiri jirto waddankan waa aragnay waxaanu leenahay children service baynu leenahay oo protecta gareeya caruurta baynu leenahay ma jirto waddankeenni ma jirto wax difaacaya caruurteenni ma jiraan waxa la waxa shaydaan adduunka ku nool halka ku nool xagga waa ku nool yihiin sidaa daraaddeed aada bay u fiican tahay initiative-kan in la abuuro dowladda Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo inay abuurto hay-ad difaacda caruurta oo la yiraahdo Child Protection Agency aan u yeero xildhibaan dunida Sheekh Axmed oo runtii kelmadeeda aan siiyo xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed kamida waxaan rajaynayaa qof walba oo xildhibaanadu xitaa ku jirto labada qisas saxda qeyn oo soo koobaha soo dhawaaday Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waadi salaam dhamaantiin aqyaarta meesha joogta rag iyo dumarba waxaan aad ugu mahadcelinayaa xafladan quruxda badan gabdhaha soo abaabulay ee deeqaha ku ka tahay maasha Allah waqtigeedii baa la joogaa xafladan waa loo baahnaa in laga hadlo caawo kale tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka jira waddankii Soomaaliya dhibaato aad u weyn baa ka jirto Soomaali koowaan noqoto adduunku way ka jirtaa laakiin anagu tan hadda naqusay soo ugu daranoo maxay aad ogol weyn waa Soomaaliya inkastoo hadal oo dhanba ay deeqo dhameysay wada sheegta wixii oo dhan muhiimaddu waxa weeye in la joojiyo gabdhaha la xoogay reebka lagu sameynayo tacadiyada lagu sameynayo dumarka Soomaaliyeed waa lagu abuse gareeyaa waddankii haday jirdil noqoto haday reeb noqoto hadii ma aragtaa dhibaato kasto waa soo wada mareen dumarkii waxa waddanka badbaadiyay oo aad u garab qabtayna waa dumarka Soomaaliyeed
ayadoo lagu wada magac daray ama dumar ku qurbaha han noqoto ama kuwa wadankii joogay han noqday dumarkii aad bay wadankii qayb weyn uga qaateen hadana dibka ayuu ku dhacayaa xoogitaankii baa ku dhacay reebkii baa ku dhacayo hadana waxay maraysaa saqiiradii bal maxaaba laga deey saqiir ma qofka haweysan hayo cunug yar oo 5 sano jiro kulay waa dad jiraan dad fiican ma aha waa wax painful ah wax lagu xumaado way tahay ilaahay waxaan ka baran inuu ilaahay xaq ayagana tuso odayaasha waxaan baaq u direyna odayaasha haddii noqoto ama nabadoonada ama odayaasha deegaanka waa in uu san qabiil yeelanin ehel yeelanin wiilki ama ninki tacadiy geesto oo gabar kufsado whatever rape geesto waa in uu san dhihin maxay ahaytay ii sheeg ehel baa la yahay waa la soo deyn iyo oo san qabiil inuu san yeelan haduu yahay wiilkaaga gee sharciga gee diinta islaamka adigana waxay kugu noqonaysaa cadaalad darro ilaahay baa ka soo saaray hadii qof aad dunuub aad ka gasho gabar yar oo dhibaateysan ama wiil dhibaateysan la xoogay reeb lagu sameeyay hadii qabiil iyo qoto qoto lagu soo dhameeyay sheekada waxay noqonaysaa waxyaabaha dunuubta la galay kamid tahay ilaahay waa cadaalad umada ilaahay u kala xaq soo raaya wayna ka soo bixi gurigiisa ka soo bixi hoostiisa ka soo baxaysa hadda ka horba waxa la yiri waagi asxaabaha ilaahay cadaaladan rabaa buu yiri inaan ogaado allo seen ku ogaado cadaalada waxaa la yiri waxaad tagtaa buurtaas ku taalo maxay ahayd warta hoosteeda buurtaa ku dhuuma fiiri waxa ka dhacahayo waa cadaaladda ilaahay suu ilaahay cadaalad u yahay meeshu buu ku dhuuntay buurtii waxa ka dhacahayay meesha biyay lahayd war ah nin baa yimid socdo ninkii markuu yimid wuxuu watay jawaan dahaba warti buu biyihii ka cabay wuu ku qabaystay jawaankii dahabka uu watay meeshuu kaga tegay wuu iloobay wuu baxay mid kaloo socdaa yimid biyihii buu cabay wuxuu arkay jawaankan wuu fiiriyey wuxuu yiri jawaankaa dahabka dad baa ka tegay wuu qaatay waa taga ninkii dahabka lahaa dhexda isagoo marhay wuxuu soo xasuustay dahabkii inuu iloobay oo meeshuu kaga tegay meeshii markuu yimid buu wuxuu yiri dahabkii buu waayay nin kaloo meesha taagan buu arkay biyihii cabahayo ninkii buu surka seefintuu qaato surki ka gooyay amarka ilaahay ilaahay ow cadaaladaadu ma saasaa buu yiri maxaad aragtay waxaan arkay nin maskiin ahoo maxayd xaqdaro lagu nin yimidoo jawaankii dahabkaa ka tegay nin kaloon ka warqabin baa meesha ka helay qofna kuma haysan wuu qaatay dahabkii ninkii dahabka ilooba u soo noqdayna waxaan arkay ninkiioon dahabka qaadanoo mid warta yimid biyaha cabahayay inuu surka ka gooyay marka anuu ma arkin buu yiri wax ma aragtaa cadaalad ee waxaan arkay wax xaqdaro ah dhegaysaa la yiri marka cadaaladdu siduu ilaahay qofka micnaha uga soo baxaysa micnaha ay ku salaysan tahay waxaa la yiri ninkii ugu horreeyo dahabka watay juuniga dahabkaa watay warta ooga tegay nin ba yimid ninkaas dahabka ma qaatay aabihiis buu ka dhacay buu yiri dahabkaa wuu ka qaatay dahabkii baa ilaahay u soo celiyey haye ninkii soo noqday ninki surka ma laga gooyo ma la dilay waa adu xaqdaraad u arkaysay soomaa laakiin aabihiis buu dilay aabihiis buu hadda ka hor surka ka gooyay isagana waa u yimid surkuu ka gooyay ilaahay laakiin muxuu excuse oga dhigay dahabkii inuu ka qaatay uu ka dhacay surkuu ka gooyay laakiin aabihiis buu dila micnaha waxaan ka wadaa baaqan wuxuu ku socda odayaasha haddii dunuub aad gashaan xaqdarra haddaad gashaan cadaalad soomaaliya haddaad gashaan ilaahay waa idinka soo saarahayaa si in daaragti ah iidan u arkeynin buu ilaahay idinka soo saaray hadhow waxaad odhan doontaa inteena laga gaaray cunug yar oo saqiir ah oo intii la xoogay la leeyahay reeb baa lagu sameeyey haddana la leeyahay maxayd say abaayadeeqa sheegtay ha loo guuriyo waa painful wax aad u wanaagsan ma aha walaalayaalo hal iska daayo reebka tacdiyada hal iska daayo degaan kastana waxaa lagu eedeenhayaa haddaynan si cadaalad ah maamulka taliyaha ciidanka booliiska haysto guddoomiyaha degmada ninka nabadsugidda haysto whatever gobol kasta degmo kasta tuulo kasta ay joogaan waa cadaalad dowladdu hadday strong tahay cadaalad ay tahay gabdhahaas iyo dadka masaakiinta oo la dhibaateynayo reebka lagu sameynhayo si cadaalad ay maxkamad u geyn karaan marka sharciga diinta islaamka hala fiiriyo qofkii dhibaateeyo xaqa ilaahay maxayd ha ka soo saaro dhibaatada jirtana hal iska daayo soomaaliye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taabalku waa dheeray waxbaan sii wadi lahaa anu yeedho ganacsadeena da-da yar cabdirasaaq sheekh cali isagana oo inta badan isaguna dadka u dhaqdhaqaaqa soomaaliyeed arrimo badanna runtii aniga isaga barta twitterkaas kaga warhaynaa oo kaley hawshayadu ma yaraa marka bal soo dhawo cabdisaaq oo adigana assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaabaan xaashaad baad u mahadsan tahay marka koowaad waxaa mahad iska leh
الله هي هل كان سكوك هاي كاني أنا وعارف ما أتقبنا وحد مرخاتك تهين إن ده بدن وساك واجو بريء إنه سن عاوة قبل كوسن وده عنن مرك ما هذا سيله بعله أنا وعارف ما أتقبنا هل كان سكوك هاي كاني مرك الله بعد وحن شلان الله هاي نو ما هذا عليه ولا شيء داقو يسيدو كلا قبله هاوشان يده قرح ده بدن سوا قاسمي سونا بابولي مركز الدحاد وحن شلان لاين أنا ما هذا عليه أنتي نال كان شوكته وحن فيلا يدده هذا فرب بدن وموضوع عن أطهاون أيه بعض مجال هذا شوكته أما مالك لوك بحسن شوكة لكن أنتي نانو وحد موجسين سيدا هاوشان يده أي جوني ذين مهم ذين كوجته هاي أريمه أنت عدي يده دو مركا ما هبلها خرنت مركا لقاه الله واحد بالوضي معها لكن مركي أي مصيبة دعه أما دجالها هذا أما مصيبة رباني هذا واي كردان سوماليا نصيب دره وحكم تاي ودمدي دجالة سكية فين دجالة دي مركا وحيك يعني إن دبعتوين كعوان وكه الله إنه هبلها سوماليا لوجيستا تعديدنا يصنعين كفسق أو كلية مد مسكحيا يمد جسم الله هذا بويا هاي باي السبب تهورتين عبتان محا مركا حال نوع حالكو وحاوي مركا كوباد هورتين عن اسلاقرنو انو دبكاسي جرو وحان اسلاقيا هاي ورباهنتو قيب ووين بايكا قادطي يتكنولوجي ده ماان تجرتا انا انوح بادنو نغا قرصونا عنو غانو واي غفك استو عن نغا نغاميدا اما سيد توسان اما سيد دبان بوحو واركا مالي موليبا تعديكا دا عدل كيني غارهان قبدا يرير يلما يرير يقولال يرير انتباكو داعا وحان فيلا يا تعدية داس إن بضانو كميدة واجري جرين لكن أجيقيو سيحوك بطي حدانا وحا كينينا إن بضانو أنك كميدة وغانو وورباهينتا وحيابها مركا لغاو مارمان كابا وحيتا مركا كوباد إن قبدا الصوماليه دي أبلاها الصوماليه لفتر كودو أي كالين وحكوالا كاقاتان وايا حدية إسان قبدوه كالين توداها وينمو waa waliba gabdhaha yar yar iyo wiilasha yar yar iyo kuwa ay dhaleen iyo kuwa la dhashayba aysan si gooni ah uga warqabin ayna abuurin kalsooni ay ilmuhu wax ugu sheegto deewaad kanaanaysa in bulshada inteeda kale rag ugu muhiimsan yihiin ay ogaadaan number 1 waa in hooyooyinka iyo gabdhuhu ay wacyigelin baahsan sameeyaan sidii ay gabdhaha iyo ablaha Soomaaliyeed ba tacadiyadan looga badbaadin lahaa marka labaad marka labaad waxaan leeyahay culimada culimadu kaalin mugle bay arintan ka ciyaari karaan waan ogahay in badan oo kamid ah culimada naanti dadal badan bay sameeyaan laakiin kuma filna waayo waxa mooda nasiib daro dhaqanka iyagu inuu ku xoog badan yahay sharciyi haduu ahaan lahaa ki madaniga iyo haduu ahaan lahaa ki diiniga labadaba waana sababaha keena in badan oo kamid ah inta cadiyadu ay soo noqdaan waayo mararka qaar kood waxaad arkaysaa gabar mar la kufsaday mar labaad la kufsaday mar saddexaad la kufsaday lagana yaabo saddexda jeer ragii kufsaday ama mid kaliya ha ahaado ama kuwa kala duwanaadaan inay joogan maxaa sababay waxaa sababay sharciga oo daciifa dowladnimo xoogan ma jirto dhaqankii islaamka ayaa ahayd inaannu isku maamulno oo aanu isku xakamaynana asaga laftirkiisii run ahaantii daciif buu noqday dhaqanka yagii caadiga ahaabaana ku xog batay waana sababta keentay in waxaan ay soo noqnoqdaan waxaan rabaa inaan Khadra Maxamed Shire ku soo dhaweeyaan mikrofoonka iyo kelmadeeda waan soo koobi doonaa dad badan oo ay sugeen kale hadda way ino yimaadeen Khadra Shire ku soo dhawo walaal magaca mikrofoonka daqiiqadahan Assalamu alaykum good evening toobiga nalagu yeeray hal daqiiqo ku soo koob waa wax adag waxaan u mahadcelinaa walaashay deeqo oo runtii go'aankan gaartay in toobigan adag oo xanuunka badan oo sensitive ah in microphone-ka la keeno Columbus Ohio waxaan leeyahay deeqo waa ku mahadsantahay waasay noogu bilaabatay arrimaha laba way waan laga hadlay midii Columbus Ohio iyo Mareykan dibka yaala markay noqoto arimaha kufsiga America waxa soo dhika waay wax markasta dhaca oo aad bulshada ugu dhibantahay qofka kulli ka soo shaqeeyay social service key mental health service key qaybihiisa kala duwan aad u fahmaya xanuun gaar ah leedahay
وtopic under looked ah America don markii la fiiriyo topic sensitive ah topic isolated ah waxa soo dhono America yahay anagana waxaan baleenahay challenge khaas ah waxa uu noo gooni ah oo naga hor istaagay in hadii gabar la qufsado ay Soomaali tahay inuu kiiskeed uu sii adkaanay sababtoo ah ma ba soo gaareeyso meelahi dadka lagu caawinayay waxa ba loo adeegsanaya systemka anaga noo khaaska ah oo gabdhaha inayna ka hadlin oo hooyadeed ka hadlin oo adeerkeed ka hadlin ceebay nagu tahay shakadan dadka hadayna maqlaan in gabadhan anaga waligeen ceeb nagu ahaanaysa halkaana waa ka jirta waa aragnay examples gooni ama bixinay wax badan aan social service iyo mental health ku soo dhex jiray waan qaanaa in cases noan arkay na taabanay oo shakhsiyaad Soomaali ah iyo qoysas aan aqaanaba la soo dirseen waxaan dhihi lahaa taas inta social service ka ku dhex jirta oo mental health ku horeeyo campaign kan hadda deeqo qaaday ina uga faa'iideysan in dadka la wacyi geliyo hadii dadku ay arintaas ku baraarugaan oo caruurta la baro gabdhaha yararka loo sheegay inay baawar leeyihiin qofkii dhibaateeya waa qof dhibaateeyay ama walaal ha ahaado ama waalid ha ahaado ama saaxiib ha ahaado adeer ha ahaado taas waa taasan dheela laakiin waxaan rabaa inaan taabto midda Soomaaliya ka dhacays oo aadka u xanuunka badan deeqa hadaay waxay tiri gabadha ninkii kufsada loo guuriya deeqa waxaan u sheegayaa hadda waxba looma guuriyo inta la jarjaraa digsi lagu ridaya in loo guuriyo ninkii ee lala raadiyay maybe wax waa jiray baaydo waa kala baqay oo Soomaalida waxa ku jiray xataa systemka dhexdiisa waxa ku jiray dhaqan ahaan gabadhii la kufsado family-geed inay xanaaqiyaan iimaaniyan google dhiganayaan niman dhalinyaro ay mindiyo iyo hub iyo wixii hadba awoodaan intay soo qaataan ay dhahan gabadheena saanisan markaas la dhaxal baa la idin hayaa gabadhii ceebteedii hadda waa iyada ceebteedii baa la asturaya ma aha ninkii dhibaateeyay markay qaar dhahan ninkaas dilayna saasay ku qancin jireen sababtoo ah systemka good belief systemka good oo maskaxda ka haysta wuxuu ahaa gabadhan inay markasta ceeb tahay marka gabarna waa ceeb waa la asturaa horta waxas in laga gudbaa loo baahan yahay meel aad u falxun bayna hadda gaartay gabdhaha in loo guuriyo waxaaba ka horeysa horta in la ogaadeeyo inay dhimatay in la dhibaateeyay gabadhii iyo hooyadeedba aysan ka hadli karin hadda xataa waxay gaartay aabaheed inuu ka hadli karin waxay gaartay adeerkeed inuu hadda hadli karin community-ba ku ka xog badan yahay qabiilkii hub iyo xog leh gabdhihiisu wiilashii saday wax kufsadaan lalama hadli karo mana guursanayaan mana laga daba hadli karo taasa hadda meesha taal marka waxaan cod dheer ku sheegaynaa kufsigan xaaraanta ah dalkan awalba dhibka badan ku jiray oo maalin walba masiibadu horta hareereeyneyso sababtoo ah raggeedii ayaan inta badan go'aan fiican qaadanayn waxa haddana dhibaato iyo cadibaad hor la ku sii noqon doona waxa hadda socda hadaan joojin oo ah dhibaatada gabdhaha lagu hayo waxaan rabaa specific case inaan ka diracaa oo fariin case ka dhacay magaalada Caawada waxaan leeyahay Caawada qay waxas leedin kuma aqoon intaan dhageysanaynay oo maqleynay oo kufsi maqleynay balaayo maqleynay oo xumaan maqleynay magaalada Caawada waa la qaban karaa hadii dad hor maqleen waana la isheeg karaa waa la isixi karaa waligeey kama maqal hadeer koor waxaan leeyahay Caawada qay ceebtaas dib ha loo celiyo ha la xakameeyo maxaa dhacay haduu jiro hal degan oo aan gabdhaha lagu dhibaateen at least la ogaanin gabdha la kufsaday halkaas degan waa ku amaanayahay ku deeshu mudayn laakiin hadii kii lagu dayan lahaaba oo hadana asagu sameeyo de markaas meel loo cararma leh hadii gabar meel gaalkacyo lagu kufsado ama xamar lagu kufsado caawada qayb carar leh caawada waa qayb meel loo carareeyma leh arrinkaas caawada qafariin adag baan ka diraya caawada waa qayb ka noqo ceebtaas nimankaas qaladkaas sameeyay waa inayna mar danba caawada ka dhicin arrinta intaasan ka leeyahay waxaan faraya gabdhaha walaalahay oo halkan fadhiya hawshan caawisay u bilaabatay waxa la rabaa Columbus ahaay inay noqoto meel dhawaaq dheer lagu sheego arrimaha gabdhaha qusay anaga markasta waxaan loo soo istaajiyay microphone inaan gabar u hadalno waxa la leeyahay kaalinta gabdhaha loo yeereeyay qadar kaalay oo gabdhaha u hadal marka waxa ila taa caawa ragu anagu marti noo yahay marka anaga u sheegayna wixii aan rabno kolka waxaan rabaa inaan u yeero Ismaaciil Maxamed qareenkeena musharaxa degmada saddexaad isagana kalbadiisa mowduuca ku aadan iyo dabcan ila soo dhaweeyay Ismaaciil soo dhaweeyay Ismaaciil tafadhal ya akhi
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا أدي أدب أمة علنيا مركا غوريس إلهي سبحانه وتعالى إنه شرف له وفرح له ما تسوقن كاني إلهي كسكونة إن شاء الله رنتي كل يوم بحق نماني وحيد ولاشين دقسيات إلهي شرف رنتي وحالد عن رنتي سوق عادي رنتي أو أدب أمة علنيا ولاشين دقسيات إلهي كشرف أشرنا كسيو كل يوم إن شاء الله كعبر قاضنو ورنتي عن حالد رنتي topic very sensitive of course ودريم كرتين لكن رنتي إن سوق عادو مظن مرك a few things ذاك الدهيا أنا سو قابني يا إن شاء الله رنتي تد كفي وامق مغلي رنتي واحد دهين أدب أنا أوفر حي رنتي أدب لوك هني تد ك وحياليات كل دموس كده حشروا واي كو قرط وحوار يعني لا وحوي مدن ولكن رنتي لكن كو أدب نو أدق يا سومالي هذا النهاي إن أنا رنتي سكشين وفي عن تهاي ويجي أنا قموين سومالي ده أدوحن أدو خلدن وحياة أنا ما لكن مذو رنتي بلشود وكبح كرتها وعيقين بينو بانتين لقبه سيد الله تعبتي أي سبيكر هذه كل وذا شيئين حالات دان وكفسي قا كبدها دبات اللوجي سنة يو وواحد عذرنتي وأنا واحد دعي شري لكن رنتي هدر بصوبتين هدر رنت لقاه الله يو دكان كاس ومال هذا اللوج ما أقون شرين لكن واجي دولة دا إيرس نيد بربر كاكدي برنتي حالة دي بعد الصبح ماضي قيمنا واحد دكان كرنتي أو هدي أرقنا هولي بقى ضياشة رنتي دبات وين بقى جي سنة sababtay ku tahay marka soo maqalna runtii qof kastaana garan kara family oo dibkan ku dhacay oo gabar la kufsaday mise dib loo geystay kadibna dhaqanka soo ahaa waxa la dhayay gabadhii loo guuriyo adiga lacag baa la siinayaa hala amusiyo oo wax jiray jiray runtii marka kaasna urtiina wacyi gelin ka helno aan faahna dhibaato uu ka qabo dumar kana runtii fursad inay helaan siyaasadda waxa inay soo galiyaan xaaladda inuu noqdo social issue laga hadlo because we get by issues to the law taabto law xaliyo waan laga hadlo marka wareysa wixii hadu yahay wax taabuu ah oo laga hadlayn oo laga leexleexanayo runtii way adkaanaysa in la xaliyo marka in laga hadlo social issue do marka ay soo qaadaan ragana garab ay ku noqdaan yaani golaha sharci dejinta booliska maxkamadaha kulli runtii inuu noqdo issue la taaban karo laga hadlo la soo qaado dhibaatooyinka dumarka ku dhaca wadada loo mar lahaa mid marka waxa uu dhaqan ahaan bulshada laga wacyi galiyo mid kale waxa way dhowr dad taabtay ila tahay waxa way runtii annaga dawlad dhisan ma haysano especially maxkamada ma haysana annagu runtii oo dhibaatooyinka markay dhacaan oo togo saa ula socotiin dhaqankeena annagu hadii ay dhibkaan oo kala dhaco say u badan yihiin oo dhaqameedyo isku yimaada odayaal baa la isku keenaa labada dhinaca waa labada hadlayaa lacag la bixiyo waa la isku yimaado intaas baa lagu xaliyaa wax sharci qoran oo nidaam oo maxkamad loo maro oo gar lagu helo oo cadeymo la raadiyo ma dhacdo runtii xaaladaas xaalad aan aniga ku dhex jiray way tahay runtii oo haddaan iga dhowrkiisana ugu dambeysay waxaan la shaqeeyay indirectly in a way USAID USAID organization kuma rekan la shaqeeyo oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dunida dhanba marka USAID xiriir bay la leeyihiin American Bar Association ka which is lawyerada dalka Mareykan dhan jooga u ray leeyihiin waaye marka xaalado badan bay ka shaqeeyaan haddii barnaamijka ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan dhowrkiisana ugu dambeysa deer waxa ay dib u dhiska maxkamadaha Soomaaliya waliba maxkamadaha maaha dastuurka maxkamadaha waxa localka deegaanada Soomaaliya ah sida loo helo maxkamad hadii uu dib dhaco ma aha biskufsiga runtii xaalad kasta dhacda dhibaato ah anagu wax maxkamad rasmi ah loo mar ma jirto marka xaaladaas runtii dhowr marba kala shaqeeyay because American Bar Association aanay la soo xirinayn dhahayn war xaaladaha ma ka shaqeynayna lawyer Minnesota jooga iyo aniga iyo dhowr baas ku xirnaa marka suggestions baa sinoo sheegayeen waxay dhahayeen dhaqanka Soomaalida sidee waaye maxaa kala kulantiin anagu barnaamijkan baa wadnaa sidee naga shaqeyn kartiin marka runtii kaana mid kala waaye oo runtii dalka sidee loo dhiso haddii dalka la heli karo maxkamado haddii la haysto police shaqada uu qabsanayo deegaanada degmooyinka governorska haddii la helo sharci runtii from hoos laga bilaabay ilaa kor oo qofka dhibaato kasta u tabayo oo la tagi karo runtii wax ilaahay waxa ka bixilaa meesha oo dhaqameedyo iyo odayaal jifooyin la isku keenay in la xaliyo kaasna mid ka dhinaca sharciga marka waxay la tahay walaasha deeqsiyaad runtii aad baa u bogaadinaya maasha Allah barnaamijkan inay soo qaaday in laga hadlo loo baahan yahay bad hadal basma runtii in laga shaqeeyo si actively ah qorba joogta runtii qayb weyn ka qaataan dadku wax bartay inay dib u laabtaan ka shaqeeyaan especially maxkamadaha la dhisayo Soomaali ilaa hadda maxkamad rasmi ma jiraan deegaana which is dibaato kaasna runtii in xoog la saaro xalabaana badan waan oo joogaan dunida walaasha waan oo joogtaa marka farxad bay noo tahay inaan shaqadan dunida u taala bay la tahay insha Allah marka aad baan ku mahadcelinaya walaashin deeqsi ah mahadcelinaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad u mahadsanahay waxaan malaynayaa arintu maadaama arin kiisas tahay waa shaqada lawyerka
أنا يارو ولاشين مريان دعالي ورنتي أيضنا موضوع عن هذا موضوع قبلها يو والسكوة ضيا يرجع قبلها أنا عن سرين تلو هرنتاس وتي خطر إلهي بعمل سوكا يكاني وسوكا يكاني واحد مهم أنا كهذا إن سيدو كلو حن أمهد علنا يا دتك إسكوسو دبردي أو أبايا دخ محمد سياد وجوه الرئيسه أي ماما غلامية هي هي أوكي إن واتصدى هذا إن that's why وهردودة إن وحن وحن إلهي وجمهد علنا أنا إلهي هالك سوكا يكينو رنتي إن وحن كل جن هل عذاك وهل نعاو أو وحجر وح لقى هلا يقرب وتعدي قبلها يعرور طولن يدمر كقاسة قصابسا مركب وحي لقيته لها لبكواي وأجراء وحاس ولا جهلة لابو وحمار رأوا أنا كدر مركب وحي لا جهلة معنا ما معنا مش يجلس وحي لا جهلة أنا كعليه لكن قربت مركب الدقة أما ده هذا لنا إيش أكتر أرنتان إن عن مكروفن كذا يدي بدونه باير بالحفيفير مركب كذي باير قصوا بحي een golaha een xildhibaanada budran ay arintan uga hadlayaan arinta caabuda qad ka jirta oo anaga u maleeynaa inay ahay the last draw waxay tiraahday een abaay waxay dhahday way soo dhismeeyay hal mar ay qaraxday so anaga hadda taas waxaan gaarsiisay hadda arinta ugu dambeysay oo hadda abaay qadar ka hadlaysay oo caabuda qad ka dhacday waxa kale oo jirta arin ayadana hadda qarada taala oo gabdh yar yar oo dugsiilay ah oo macallinkoodii ba farxmeeyada yiri oo afar gabdhood ah saddex wada dhashay ee gabadh kale oo gooni ah waa gabdh yar yar oo toddoba jir sideed jir lix jir marka Cabdirasaaq iyo Xildhibaan Ismaaciil hadalkoodii ahaa gabdhuhu hawshan ha galaan iyo hadal kaliib ah oo aan nimanka ka dhageystay labadaas shay baa rabaa inaan ka jawaabo een horta hawshan way noo wada taala ilaahayna khayr ha siiyo dadkii keenay qof kasta oo Soomaali ah oo wax garad ah bay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu arintan ka hadlo ka dhidiyo ka dagaalamo codkiisana u dhiibto nimanku na ayaga falkaan keenay ayaga raba inay xaliyaan gabdhaha gabdhuhu inay bilaabaan oo ay ka hadlaan haday wax ku xalismayaan gabdhaha oo hinti ba ka dhamaatay kuma xalismayaan ninka xildhibaanka ah markii gabar baa waxa keentay hadal xildhibaanada waxay tiri waxaan u tagnay meeshaas qardhan tagnay arin ma soo qeymeenay arurta waa la cadeeyay dhaqtar baa la geeyay xitaa waxa la gabdhaha waa la bikra jabiyay waa gabdha yar yar arintii laabkii waa la qaaday waal marin habaabiye waxa la yiri Soomaaliya xamar baa loo diray oo xamarna uu dhaafay South Africa loo diray waay aa South Africa loogu diray Puntland waxay haysataa one of the best labs in Somalia nin rabist ah oo chronic rabist ah oo 22 sano wax ogaayay bay soo qabteen oo xukumeen oo xireen sababta marka la qardho waxa laga qaaday South Africa loogu diray waa marin habaabin ma arin cadaalad ah mabaysa markii gabadha ay wixii ka hadashay oo ay tiri gudiga waxaan ka midnahay en I think gudiga arimaha bulshada miya waxaas gabadhan en xildhibaan Naciimo qeyra laasi arin markii soo bandhigtay xildhibaanadii ba hadlay hadalka ugu horeeyay ay yiraahdeen waxay ahayd arintan hada iska ilaaliyo culimada ayaan wax laga sheegin arrimaha feministaha oo dumarka loo soo maro oo gaalada wadana ha laga feejignaado but think about it dadkan waa xildhibaano waxay ku dhaarteen dadka inay badbaadiyaan ummada inay adeegaan gabar buu dhalay gabar buu qabaa hooyaa dhashay maxaa mas'uuliyadda sharafta diinta islaamka maxaa la xijib saaray who made her responsible for that afta qaban weeyday macallinka diinta ilaahay intuu sheegtay wax faraxumeeyay ceebta asaga uu diinta ka ilaalin waayay why do I have to do it anoo hooyo ah oo gabadheedii la faraxumeeyay
waxan moogtahay waxa dhaqtarkii la daweynayaa haduu san waxba daweynaynin oo qofkii wallahi I cannot even ma ka hadli karo runtii arintan and adba u araysanahay runtii and then waxa in asaas la waa khald waa ogtihiin kulligeen ilaahay diintan asaga soo dajiye wuxuuna balan qaaday inuu asagu xifdinaayo. It's not the responsibility of hooyada masaakiinta oo la bahdilay. It's not the responsibility of gabadha xoogo yarta ah. Not abahed. No. Soomaali bay saarantahay masuuliyadaas. Waxa garadkay saarantahay, dawladda ay saarantahay, xildhibaanada ay saarantahay, wasiirada ay saarantahay. Why? Iga raali ahow. Ma jirta caawa, ma dhiibaayo. Jooji hawsha. Why? Ma garatay. And arinta ceebta qadra soo qaaday ceeb ma ahan in la hadlo xaq laga hadlo waxa mindsetkeena uu halaabay Soomaali hadaanahay dad badan ka hadlay burburka wax noo dhimay qaxa wax noo dhimay cilada aan wada taaganahay iyo wadan aan taa wax noo dhintay why ay sax wixii ahaan ceeb u yihiin ceebtina ay sax u tahay why in ninkan gabadh yar xoogay iyo in afarta nin oo gabadha yarta ah oo aabaheed hooyadeedna waan tahay aabaheedna haddii koomada ku jiro intay xoogeen soo duubeen oo qaybiyeen ayaga iyo tolkooda soo daba istaagi doona sharciiga qaban waayay iyo diinta ay ka fakari waayeen iyo waxa ayagu inay u istaagaan ay diideen sababta dulmanaha inuu u istaageeyay ma fahmin cadaalada roobay Soomaaliya meel gaar la ada halkaasina ka bilaabataa qof kasta oo qalad gala arintan qardho waxa la yiri laabki gabar baan ka dambeysay dadka dhumeeyay oo marin habaabiye gabadhaas masuuliyad bay haysaa shaqo meel ka haysaa arinta waxa la rabaa inta laga istaago gabadhaas iyo ragga ka shaqeeyay in la fasaxo ninkii waa la siidaay ninkii waa la siidaay of course qofka ilaa xaq lagu helo oo lagu cadeeyo waa gar in waa la sii deyn karaa haduu free noqdo laakiin afar gabdhood oo yaryar oo isku hal dugsi dhiganayay oo dhaheen hal macalin baan la farxumeeyey oo wixoodii la arkay in la bigra jibiyey oo gabdhihii la isticmaalay oo dheytadii la dhumiyey iyo saambalkii in la yiraahdo waan weyne waxba ma hayno evidence ma hayno waxaa dhumay laabkii lagu sii daayo is not fair waana isku baaba ayaa Soomaali waxa isku leenaysan waa xaqdaradaas ilaahi subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri qisaaska wuxuu idin yahay xaq wuxuu idin yahay dambi ugu jirta bani aadanka waay danta ugu jirta waxay tahay musiibada hadii meesha lagu ekeeyo oo qofkii qaladka geystay xaqi ilaahay ugu talagalay la mariyo fiintana ma sii soconayso laakiin hadda gabdhahaas la xoogay gabar kale loogu aari doonaa dad baa laga yaabaa inay isku laayaan. When does it stop? Marka xagee ku istaagaysaa? When are we gonna wake up? Ceeb u dhinta oo ilaahay ceeb idiin dhameeyo Soomaali hadaatiin waaba u dhammaanaybo ceeba halkaana keentay. Okay? So no, it's not my responsibility to talk about this. It's abayaasha, it's walaalaha, it's awowayaasha iyo dadka ceebta ka fakaraa raba inay gabdhaha u hadlaan. Annaga we're doing enough. I think I'll be able to get it. Thank you. Waxaa jooga Sheikh Xarseed oo ah afayeenka masaajidada Central Ohio. Sheikh Xarseed kusoo dhawow dhalinyarada kulliyadda culimada loo jeedinayay baa leeyahay ka mowduuc caad ah uma hadlaan. Ayadoo wadankaara runtii ay culimadu u dhigaan kooda ay qabanayaan mar walba bal soo dhawow inona soo kooban khair la hadsiyo oo ay waqti kale u dheeraaday. Bismillaahi walhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin wa ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. إن شاء الله تعالى فرين تهيدو وحي كسعوتا أنا كوهد ليا بلشادة عن كتير سنهي الصومالية دي الرئي كولومبوس هايو فرين تهيدو يدن مجاملة أهين وحي توسو كسعوتا كوح كميدة بلشادة صومالية كوح دا سينة وحوية أضياشة مالين كميد رقن حن وتبنشير قبط أهو الصومالية مريد إذا فيدو إيوحو كرراديو رعلية ee loo yarada u ah ee waxa weeyaan isku dul gogla ee isku geedaama ee u dooda waxaan rabaa inaan ku yiraahdo rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam wuxuu u yimid dad gabdhaha yar yar nolosha ku aasa
إلهنا فوق سبع سماوات بكير وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت قبلها أن لش اللقاس شري يرير رسولك صلى الله عليه وسلم قف كهري كهل لوها ما أنت قبلها يجا سيابك لدوم بأن لش اللوجو آسا قابك أن لش اللوجو آسنا وحويان مركا ظالم كتلقن كحن توبنشر وحا كل دعاء وأجيها إنه كتير سنيها إنشورنس إلى علينا يا أدو ذي ميري هوس واستاجي وذي القبلي لعك قاضنا يا إلهي أمد هذا قبطان لنا وحن لنا هي قفك مسلم كإلهي وحنا بروا إنه يشوح أهيليه يوح كهيليه وح الله هيليه ظلمناها الله هيليه وح الله هيليه ظالم كان الله هيليه هداد كهيلين ويسنة عذابك السجى أنو معرن إلهي بيري ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار هأهيلين ظالمك هداد سميسو فتمسكم النار نار باك السجس إلهي سبحانه وتعالى يري وحان ربعنا إن إله ذو مركة أضياش مرول بمشي دوني هتشوغان مقارد دوني هتشوغان رعلية إستاغ إنشورنس كو أهظالمك وهذا قفك قبل التوبين شركة وحا كسميي برينا ميساق الشر وحا كسميين محايا الانشورنس بكو شراء انشورنس كوادقة وحاد قيب كتهين مركة ظلمي انو مجتمع الصوماليات كسون نغو نغضو وقيب كاهادو I take this very serious محايا لدد كانو كالي single mother كو اي سو كوريسي مدقي سنكران وحان وحي دقي سنكران ما وحان لين هاي مركة on odayaashas farintan u dareyno anoo waliba kalsooni aan ku qabo shacabkayga afkooda ku hadlaya walaa gudoomiye xasan u joogo waxaan leenahay ilaahay hortiisa waxaan marxaati ka noqonayna hadda dhaqanka joojin weesaan zalimin inatihin sababu noqday gabdhaha yar in la faruxumeeyo nimankii faruxumeen ee suuqa maanta xor ku socdaan hada wallahu ala musallallahu ala sayyidina sallallahu alayhi wasallam anoo yaro kawthar muuse oo iyaduna kamida gabdhaha soomaaliyeed ee marwal bulshada soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa oo runtii iyaduna bal kelmadeeda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mala maqliya sorry guys gadaala fadhiye marka codka ma maqleenin marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka wad ilaahay ba mahas kale anaga halkan caawi suu kaay keenay marka labaadna walaashan deeqo maxamed siyaad bare ba mahad iskale oo runtii program kan caawi soo diyaarisay ugu tala gashay wallahi alazim wax laga faa'iisan karaan ugu tala gashay inay ka wacyi geliso bulshada reer Ohio number 1 ee Soomaaliya labadaba inay laga wacyi geliyo kufsiga lamaama u jeeday wax kasta waa laga hadlay diinta waa laga hadlay socially waa laga hadlay kufsiga waxa uu yahay laakiin ana had su'aal ayda weydiinaya su'aasha ayda weydiinaya waxa waaye wariyaha yaqaan qof la kufsaday كاميرون أنا يقول سجدة كحشان لنا لكن قفكي يقانك عن تها تاجا بس أنت أصله ربعنا أوجاده قفله كف صدي وحنا نقول كرا درس كا وكإيمان كرا كإيمان كرا نيبرهول كاجا سكول كا دكسية ذا يان لقى حشانين قفله كف صدي قفي قانا مجرى أنت بس بايس أش واحد كسيوي الدين يا ملاه واجرا صدق قفك عن تها توري لها لقى بقى ما قف عتقانا أقوله كف صدي وجبره والأمسية taa waxay ka dhigan tahay community-geena how they feel shameful inay kufsi ka hadlaan ama dhahan war qof la kufsada aqaana cid baa ku xireysa hadii laga hadlo waxaan in laga hadlo hadii la normalize kareeyo inay jirto hadii la normalize kareeyo xal baa la helaya number 1 ka usii aqaana rape-ka number 1 waxa keenaya garanay can someone tell me what's the main root cause of rape can someone tell me that anyone of you yeah jira ka inta hanun okay mind cause aad ahay mind cause number 1 priority qof garanaa ma jira waa runta way jirtaa qayb ka mid ah qof kale ana waqti waan ahay halka loo raga substance haya kale dhaqan xumo haya behavior behavior haya anyone else mental illness wala sheega haya saddex rasmi ah keeno yeah okay guys okay I had the idea sheego waxaa la isku raacay the number 1 main cause kufninka kufka and kufsiga number 1 main cause is unequal yeah justice adalada marka laga tago iyo powerka oo si equal yah loogu qeybin ragga iyo dumarka yeah that's the number 1 cause yeah yeah that's the number 1 cause
يا سومالي مخا مخا حلوان رك هيسنا مخا وسيرة هيسنا مخا أسكرة هيسنا like many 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 hundreds أما that is the one of the causes كفنينكا يا that's number one cause why يا حوبا هنا هاي أسكرت سومالي يا half of them من النقلان دمر حوبا هنا معلمينتي سكولة دقاي كام على دقاي half of them دمرين النقلان حوبا هنا هاي أسكر محاكلة security بنانك تشوهدتك إلى هناي half of them إنه نقضان دمرا أوبا هنهاي وحا أوبا هنهاي معلمين تدكسيد everything 50 إنه هلنو والله إيقا ماها إنا كسور جيدو رقا أما نعبا هاي لكن كفنينك إيلا كينسا because قبر با وحا لغو صدريا لما قبل ذا حلق صدريا like hundreds بقولنين لو كينيا أيقا كوارديينيو أيقا كاري كووضايو أيقا إسكول كوديقايو أيقا با وحكا ستكون نقونايو then it's easy إنه كفصدان رمين إهان marka dumarka meel kasta halaga arko in halaga ka muuqdan dan marka insha Allah kufku waa naga yaraanaya in taas oo baxaya cause number one cause ka hadduu yaraado abrid other factors like socio economic like dhaqaalaha like mataqaana in safety ga whatever other causes is minor causes wallahi yeah okay you enter waxay dhahday rootan ku soo xireen you enter 2021 key waqtiga lagu jiray guriga jooga muqtiidir laha stay home order la soo rogay adduunka oo dhan Soomaaliya can you believe waxay noqotay 80% of the population rape code wuxuu noqday very high like Ibrahim Red 80% was reported in rape ka dhacay guriyaha dhan you enter qortay waxa la hadlay dawladda Soomaaliya la hadlay is public information ka fiiri UN report keda hadda ma waxaan idin sheegayo marka guriyaha lagu noqday oo guriyaha la joogo rag gabdhii ku noqdeen wallahi subhanallah okay intaas oo ga soo baxaya waxa raa inaan u mahadceliyo u saabidan ragga caaw kalsoonida suudka soo xirtay oo halkan imaaday oo dhahay waxaan support gareynayna gabdhaha la kusado oo noo taagan caaw loo saabiyo mahadsantiin saaxiib ku raaxay barakaa noo fursad soo koobo aan u yeero een aqoonyankeena maxamed diini oo isaguna kelmadiisa een halkan uga sheega بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين إلها مهد سبحانه وتعالى هل كان عاوى إسوك هاي وذكاني إلهي قرآنك وحنو شاقي ولقد كرمنا بني آدم إنسانكو قبر رق مذو عدان علمو عامو ير وين دير قابن insaanka oo dhan ilaahay wuxuu ka sameey gaal muslim faqir taajir inuu ilaahay karaameeyay wa hamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ilaahay wuxuu yiri waxaan ka fadlinay insaanka waxaan ka sareysiinay wax alla oo kasta oo aan abuuro ilaahay ka fadlo qadiyadan kufsiga iyo tacadiyadka of course aalam koranay ka dhacaan Soomaaliya soo waxaan idin sheegi I know xildhibaan dunida halkan waa fadhiisaa ay akhyaar kale oo fara badan oo dalki in badan ku laabta horta Maryan waxay tiri waa run oo ana dhinac kalaan insha Allah balan tooshka ku ifin waxaan ku jiray dhowr barnaamij oo la yiri waliba barnaamijyo ay lacagteeda bixiyaan dalal reer galbeed ah dalal carab ah dalal muslimiina dalal muslimiin ahayn oo la yiri arrintan maalin walba soo laabata iyo gabdhahan yar yarka oo la kufsado iyo wiilashaba hadda zamankan wiilashina waa gaartay aan u dayno culummada iyo shareecada islaamka inaan tiirka la kornaha loo daayo horta waxaan anigu eeda koobaad duriibaana la joogtay ansaar ayaa kow dowlad xoog leh oo xukun iyo go-aan soo baxa fulin karta haddaysan joogin waa shimbirayo heesa waxaan isku haynaa waxa hay'adihii donorski hay'ada dawli ah kuwa caalami ah waxa la yiri shariicada islaamku maxay qabtaa shariicada islaamku waxay qabtaa qof haduu gabar kufsado oo uu reer leeyahay ama soo maray warkiisu waa cad yahay tiirka lageyn yaani ma jirto raxmad iyo beenbeen iyo ciyaar iyo ma jirto haddii uusan soo kufsanna boqol jeedalna dadka hortiisa lagula dhicin mujtamaca uu ku dhex ku jirana waa laga cayirin maxay la qofkaasi waxa ku dhacay reputational cost yaani sharaftiisa dhaawacantay ma istaahilo inuu magaalada Columbus nugula sii noolaado intaa markii la yiri culimadu ay tiri
donors ki yahaydihi iyo UNT iyo kullu xiraadan maya that's too extreme arintaas waa wax aad iyo aad u naxariis daran oo arxan daran hadda waa yahay marna ma oranayno qofka wax kufsada waa in gacan bira lagu qabtaa markii aan iraana diinta sidan ay qabtaana ma oranayno waa naxariis daran sidaas culumada iyo shariicada islaamka hadii loo daayo waxaan aaminsanahay wax in laga qaban karo waxaan tusaale u soo qaadan gabadh yareed oo caasha ahayd oo gaalkacay lagu kufsaday oo cid walba isku dayda inay soo gasho oo dowlad la adeegsaday oo shisheeye la adeegsaday oo sheekh la adeegsaday oo shariif la adeegsaday oo ciidan la adeegsaday oo kulli inta la diiday halkay ku dambaysay waa la yaqaan marka shariicada islaamku waa caddahay qofkii qof kufsada gabar kufsada wiil kufsada wuxuu rababa waa zino laba jibaarantay qofkaasi hadduu guur soo maray ama uu reer leeyahayna waa la dili haddii kalena sannadna waa laga ceyrin bulshadaas boqol jeedanna dadka hortiisa lagula dhacay haddii intaa la samayn lahaa haddaay maryan waxay tiri walakum fi lqisaasi xayaa waa sax waa ilaahay wuxuu yidhi qisaasta waxay idinku jirtaa nolol iyo sharaf iyo karaamo inta laakiinse aynu rabno halkaasna inaynan aadin halkaana aynan aadin oo meel dhexe aan rabno inaan wax isku toltolno ma samaynaysa ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo waaridkeen iyo mujtamaceenna awlaadeenna ubadkooda kuway sii dhaleen ilaahay inuu barakeeyo oo xifdiyo oo karaameeyo soomaali iyo muslimiin meel walba joogtana in xumaan iyo shar albaabadeeda oo dhan uu ka xiro wanaag iyo khayr fara badan iyo risqi iyo baraaro iyo caafimaad iyo farxad iyo bashaash halkan iyo meel kastoo kalena ilaahay inuu quluubtayada isku kaasoo wada dumo khayr iyo barwaaqana insha allah way iman imtixaan adduun unbaa hadda lagu socdaa halkan iyo meel kalena shareecada unbaa dib loogu soo noqon marka waa reerku inuu dhinac isugu bayraa ama shareecadan la tiigsanaynaa dambiilaha ama maalinba sheeko cusub unbaan keenaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad umahadsanyahay sheekh maxamed diini kolkaa waxaan rabaa inaan horta aan u yeedho burhaan axmed oo isaguna runtii ka mid a dadka community leaderskeenna ah ee soomaaliyeed ee mar walba walba u dhaqdhaqaaqa arrimaheenna labadooda qanaan siiyo kadibna aan muniiro ku xajiyo hadday isla imaanayaan stagekana waa soo dhaweynaya labadoodaba hadaa ay isbujiyihiin soo dhaweynaya adigana asalaamu calaykum maashaallah waan salaamay dhammaan runtii waxaan ku faraxsanaa waxaan jeclaan lahaa gabdhaha mar kasta inaan la horumarsiiyo ay bataan ana saddex gabdhood aan leeyahay hal wiil mar kasta waxaan advocate u ahay runtii inaan gabdhaha aan siino horumarinta runtii maryana way meesheengaraysay waxaan ugu bato waa inaan yareena dadkan la dagaalamaya ka mid a ina gabdhaha la horumarsiiyo marka taas waa arkaysaan gabar baan soo baxday maneiro she is one of the first one elected night insha allahu taala waxaan idiin sheegaya runtii arrintan waa arrin very serious ah qof walbana walaasheen deeqo runtii waa ugu mahadcelinaya waa advocacy waxaan u baahanahay qof walba inuu qaato initiative ah inaan waxaan ka hortagno oo aan joojino runtii waana muhiim u ahay qof kastana waxaan ku baraarujinayaa qeyb baad ka tahay aabbaad tahay caruur baad dhashay eeddaad leedahay qaraabaad leedahay meel kastana ay joogaan waxbaa ka bedeli kartaa anigu community ku dhex jiro wax badan aan ogahay ma rabo inaan wax badan sheesheego marka laakiin waxaan idiin sheegayaa advocacy-ga iyo waxyaalaha la yidhaahdo in dadka la wacyigeliyo waa waxa ugu muhiimsan oo bulshada lagu horumariyo ogaada haddaanan arrintan la horumarin oo dadka wacyigelin la samaynin waxna ma qabsan karno waxa kaloo nahaystana waxaa ka mid ah injustice cadaalad darro adiga soomaaliya ka hadlaysaa halkaa anay ka jirtaa cadaalad darro oo waddan system ah oo nidaam leh oo dadkii lamecnaha dhinac maraaya marka waxaan rabaa inaan sheego ha laga shaqeeyo walaalayaalo arrintan arrin very serious waaye ha loo istaaga aabbaa tahay caruur baa dhashay eeddaad leedahay qaraabaa leedahay arrintan UNT waxay sheegtay covid-ga markuu dhacay 2019-kii waxaa batay reydku waa batay marka la fiiriyo wadamada afrikaanta ah maadaama qofkii xoogi jiray baa guriga la jooga qofkiiba ku haysta badana ma fahmaysaan waxay noqotay according to UN in reybka uu noqday moor uu noqday caruurtii gabdhaha iyo dadka maamooyinka la xoogaa inay badatay maxaana keenaya isolationkii la galay marka runtii arrintan easy ha ka dhigana fadlan walaashee ha lala shaqeeyo initiativekan ha la qaato qof walbo aabbaaho meeshaan fadhiyo please diyaarmanana kala shaqeyna arrintan waxaa kale usu direynaa maaskan soomaaliya oo sala soc 2020 waxaa la baasgareyy legislation ah weapon and violence rape la baasgareeyey waa arkaysaan soomaaliya waa very low injustice cadaalad daraa ka jirto waxaana haysan waa cadaalad darro halkaana nagu haysataa marka waxaa idiin sheegay walaalayaalow dad soomaaliyaana islaam baan nahay actionka ha lagu dhaqaaqo ha laga shaqeeyo ha la embower gareeyo qof walbana ha qaato initiative assalaamu calaykum miro cabdilaadi soo dhawo walaal mashaxadeena xildhibaanada dhaartu harsan tahay
Thank you. First, thank you to Deco, Amri Deco, for doing this event. This is so important. And not only Somalia, but even here. 1 in 3 women have domestic violence in America, in the world. 1 in 3. I didn't tell you, Somalia is getting better a little bit. But this is so important. Every day, because it's happening here, it's happening in Somalia, it's happening wherever you can think of. Dulmiga has to stop, right? And we don't talk about it enough. How we have one event, and then we forget, right? So we have to start talking to other people about it. We have to start donating to Mahallah funds that, you know, support domestic violence victims. We have to start opening up domestic violence shelters here in Columbus. When Columbus had the domestic violence and rape and, you know, violence against women. It's so much, but they don't get to talk about it because Mela Adikana Mahastan. So I hope after we, you know, go into office, inshallah, me and Ismail, we'll work on that with Hawar Dakhla and every other woman who wants to work on that. Because we need it here, we need it there, we need it wherever we think of, but right now, so we have to help our women here as well. So inshallah, I hope you guys stay focused. You're here today, remember it, and when we talk about it later, you have to be ready to donate and be prepared to talk about it and talk to other people and support these initiatives. But thank you guys for being here. This is very important. I know that a lot of people don't, they don't really care. They want to talk about it, they don't want to think about it that much because, you know, a problem will win. It's hard to think about, right? So jazakallah khair everyone for being here, and thank you for the organizers for organizing. Continue the good work. You know, ilahi ni barakayol, ajarak hal yasin. And thank you guys. And we appreciate you. And go out and vote. Don't forget, go out and vote for me and Ismail and all the all the other candidates on the ballot, eh? Thank you guys. isagana inuu odayaasheena kamid ah laba kalbood yiraahdo Cabdi Khair baan soo xiri doonaa iyo deeqa ayagana marka waxaan rabaa 2 daqiiqo in lagu soo koobo kolka waa aad iyo aad aan idinku mahadceli doonaa in soo dhawaada dadajiraa soo koobi ma Maryan aradii intee kaga tagtay waxa ku darahayaa aad baa umatant aad baan idin salaam ayaa dhamaantiin hadalkan waxaan rabaa in aan anigu precisely u aado waxaan rabaa in aan ka hadlo aan marko waad aad iyo aad baan u mahadcelinayaa organizers-ka gaar ahaan deeqa iyo intii kala soo shaqeysay dottoreyso deeqa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa caawda deeqa kaliya ma dottoreysa way deeqa taana ha lagu daro talada marka aad baad dottoreysa kuaga mahadcelinayaa aan waxaan rabaa inaan wax yar taabto arinta laga hadlayo from Loyado to Raskamboni gabadha Soomaaliyeed oo la qabsado waa gabadhaado kale waa walaasha waa qaraabadaada kama bixi kartid dhinacaad u laabatid isku raacsanaa arinta qof kasta oo qalbi leh oo naxaya oo naxariisanaya hooyadiis buu jecel yahay soo ma hadda hooyadaa waa gabar hay loobi Saare Axmed waxay tiri Allah u naxariisto habluhu waa walaalaha haweenku sida hooyada nin walba hooyadii waa jecel yahay aabaha lama jecla anaga wax nagu dhacay ma naqaan nalama xus laakiin nin walba hadda anigu hooyaday baan jecla aabahay barkaan bil sanad jooga xasuusta laakiin hooyaday nin walba hooyadiis buu ka naxay hooyo waana mudan tahay hadda hooyo waxa ay marayso hadda Mareykanka ku baranayo marka aad la gashay meesha lagu dhalahay baad ogaanaysaa hooyo waxa ay mari jirtay marka taas ay kaga faa'iideen Mareykanka arrinta ka socota Soomaaliya waxaan rabaa inay ka waaniyo hal mid hadday ka dhacdo qardho iyo hadday ka dhacdo afmado iyo hadday ka dhacdo caawdu waa gabar Soomaaliyeed waxa la qabsada yaan loo fikirin magaaladeena madaxa ciidda uga celiyo yaan la sheegino noo qariye ceebta oo waxa dhaqankaasu waa dhaqan khaldan waxa la xumeeyey la qabsaday waa gabadhaada waana gabar Soomaaliyeed inaan si siman oo isku damiir ah oo Soomaalinimo ah oo Islaamnimo ah oo waaridnimo ah uga naxnabay mudanta waa hurdaan maxaa u soo xateen waa jiftaan xoogaa hurdada maxaa ku dhacay mase toobiga awo waan jeclaa ragu inay sacbiyaan gabdhuhuna shahadlaan intaasoo sane gabdhuhu inay dhegaysanayeen soo maaha hameen walba gabdhaha 20 markii hadasha hal gabar la yiraahdo kaala gabdhaha u hadal caawa inaa waxaa la rabay hal nin lagu soo daray gabdhaha oo dhan hadla kulgeenna dhageysan way mudan yihiin laakiin toobiga gabdhaha ma sida Maryan u sheegtay sida kulli gabdhaha u sheegeen
وحاوي توبيكان وإيشو سومالي أرنا هايست وعدالة درع النغو أرنا هايست وعدالة درع قريها أنك سعود وحان آنيغو سوچي دينا يا عاوة غايلة ديرك سوچي دينا هيا فقم برياسكي ينبوني تولو يا عادو لنكي اللوغوها لو قبر سومالي دينو قبصدي فرحوميي إن لدلوه وأتكين يا أرنتاس مسؤولين أنت لا هلكرنا والله لنا إن للدلا ربنا مربنا إنه قبيل قالوا إنه تشيلب قالوا إنه أضي قالوا إنه ريري يشو مي دقن كاسو وحصاحر هي سكوب هي إن قبر لقبسنا وين أول بنفس السؤال عشان هي مركز هدي سعود أرابيا وودن إسلام وحير حيران سعودي ما أنت هدي أيان كبقين إن للدلدلة هي غفكة للدلة هي ماشي أقول بذا وحصل كلا كدي علها شرعي عبدته كبقى شرعي يلا وده كان إمس قرية هرت سالجوسو دشينا يا ريب يستبعد دجنب الجولية يا إيريد حلو سماهنا يا وين لقري عبدته كلا مرة بقى أنا جن تابو بقى لقدي جاب حلي مقالة إن عيد ده ما ضحوا جاي مقالة إن الشيء ما عيبوا مقالة عيبوا بيسه مقالة وين عيبوا ده هدا عدالة درة ده قبوا ويدو سو سامها وحن ربع دقيقة أرنتان أي بلوضي إني كقولي سنة يسوع أنا جانا كقرب سنة النبال متالو كين هي دقيقة هرت أرنتان كتشوك سنين واتكوس عونا يسا مجالد وقت تاجرنا ملو الوقت تاجرنا إني شتيف كوا وضع يسا هوشاس وأنا لوجو تاجر هي وح الله وح عضو بهانتها عضو اللي ده كان نجوه جاني عن ساوليه ني كلجين ادوغتيين او دينتاي حمر قرح ودينتاي يوسف بري بري او امباستور كاه سويسرلاند دولت سومالي دوغا اها يا وحو بلاوي كليجيس داتك البين يهلي داتك عاد او كوركا عاد او تنزاني وبدين با تنزانيا كان وحي بلاوي ان عنان قفكه تنزانيا كان وحل ليه هل عاد البين يا دعمتي تاجر با نقريسا مارك داتك وا لو غارسان هيا جنيفا حرونت يو ان تو جيي او يدو جيي مال والبوجي يو أنت ما صوب باسسي هل كان اللي جاب باسي شرع بقى اللي جاب صوب سار دولة تنزانيا حتى نيكا ولا درست وان عابين إسا أريد هوسا لوردجو أفريقيا واحد قارت هل كان إن يو أنت سان سكرتير جنرالك إيه سكورت كنسل إن هي لا سلا صحيح ولا عص لا أريد تلا شرعية واتكون قولي سان إسا عدو قناتن وحن متعلق وسوا قادين إن مال مارين كرت أريد تاس ولا مال مارين كقف باك أنا رايقة never too late نونا ما يتارد وانا اوغا انا افتاري قراني سيد never ever too late واد ميل مرين كدا وانا ميل مرين انا وافتاقير انا الدالة الدروء هادات كاها مستد injustice ميل كترة كترة يار حتى ميل يار دون سلكيس is threat to whole world بكويا threat الدالة الدروء انا شكور عرموه مسلم بانا دين بانا هيسانا الدالة الدروء انا هوستا قشانوه oo gabdhahan iyo lagu sameeyay ka aamusno subhanallah sawirkan arintaas ma isku raacsantiin in Soomaaliya aan kaga qeyla dheer u dirno qeyla dheer dirno in la dilo cid aan la cidii gabar Soomaaliyeed qabsata halkaas aan uga baxay salaam aleekum aad iyo aad santahay odayaashu aad bay arido aad keenayaan maadaama la yiri odayaashu way fudeyeen marka xagga joogaan marka adeer maxamed nuur xajiin aan u yeero bal isagaa een bal raayiga odayaasha Soomaaliyeed waxaan hubaa badankoodu inay ayaan arida oo galeen gob yihiin ay diidan yihiin aad naga soo horjeedaan marka bal ragiyaas ku faahfaahiyeen fariin u dira soo dhawaan bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waad salaamantii dhamaantii gabdhaha iyo ragba aad dad maasantihiin horta waxaan ka hadlayno jeer ka hor waa laga xishoon jiray wax laga xishoodo waaha oo nin dhillay iyo gabadh ilaa waad maqleysaan wax laga xishoodo waaha oo laga yaqyaqsado waaha aniga intan leeg hadaan wax yar aan idinka yar qosliyo anigu qoxootiga wax ka soo dhaafay meel la yiraahdo dhadhaab dadka soo dhaafay baan ka mid ah maal maal ma ka mid ah yaa niman odayaal oo gudoomiyaal iyo anagu meel ku sheekaysanayna waxa la yiri qolihii naagihii guri foorka baa la kala rariyo
waxaa la kala geynayaa A iyo B iyo C iyo loo kala raray oo nimanka jeemaanada ka aha yaa la yidhi inba mid qaado duur kale kale hal kala xooro kelmad baan weydiiyey ma naag dhilla ah oo dhillanaba lagu qiri baa la arkay baan ku yidhi ma gabadh ilaahay abuuray oo nool oo dad ka dhalatay oo islaam ah oo waa dhillo laleh oo meel laga raray oo meel kale lageyn ma la arkay baan ku yidhi waxaad ku gara aniga inaan aluuli waxaa samaynin marka horta intaas waa in aan hadda kor soo arkay aan usoo noqon mawduuci aan khayrka badan runtii ilaahay baan u mahadcelinaynaa iyo gabdhihii waxaan ka soo shaqeeyey siiba gaar ahaan deeqa maxamed siyaad barre haddaan dhowr jeerba waxaan maqlay gabadha magaceeda waxaa laleehay deeqa siyaad siyaad badaye soomaali haddaan nahay gabadha qoyska markii la arko qof walbou siyaad maxamed siyaad barre raaci intaa kaa garan intaa laga hagrado maaha runtii waxaan ognahay soomaali haddaan nahay islaam baan nahayoo nabigeenu wuxuu ahaa ilaahay inoo soo diray u dambeeyey nabi maxamed laakiin islaamka dhan buu mar nabigu ka dhexeeya laakiin waxaan arki jiray wuxuu leeyahay soomaali maxamed nabiga laguma wadiina maxaa siyaad barre lagu wadiy haddaan halkaan run ka sheegno hadalkaan runka sheegna welima soomaali maxamed wuxuu leeyahy ma maqasheen wuxuu soomaali maxamed leeyahay war soomaali maxamed ay gabdhuhu leeyihiin wax badan baa dhagahaygaano ku maqlay idiguna ma maqasheen waan ogay marka dadka sidaa horti magaca laga hagraday noqonin runtii aada baan ugu mahadcelinaynaa deeqa maxamed siyaad barre ilaahay ha ku barakeeyo runtii inaad wax wanaagsan oo halka aabbaha ka mid ah inuu intaad noosha kaa imaadan aada baan u rajaynaynaa oo aad waxun bedel bal aad soomaalida isku daray inad wax ka yar ka bedeli karto aada baad u mahadsan tihiin gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadha la shaqeeya magacu maalin buu baxaa sidiisaba magacu maalin buu baxaa khayrka haddaad samayso magacaadu ilaahay baa kor ka dhigi haddaad shar samaysana hoos baad noqon oo waad baabi aada baan arrintan ordaan waxaan dhihi lahaa runtii waa arrin qaalia caawa laba faa'iidaay leedahay marka koowaad waa arrin ilaahay intaynu caawa ajir baan helaynaa hala rasuulka nabigeena allah sal alayh rasuulkeenni xilligu soo baxay culamadu haddaa sheegaysa kufsi baa jiray fara badan iyo gabdho la xabaalay wiil baa maalin maalmaha ka mid a rasuulka umaadaa leeyi markuu u arkay rasuulka wixii oo dhan kansalay wuxuu yi yaa rasuulullaahi anugu hawsha ma deyn hadalkasida waan ka yaqasdaa hadalka arrintaa ma deyn karu yii baa leyi wuxuu ahaa dhilay buu ahaa laqabaygu ahay marka kuwinkaar ku dhacday bu ahaa marka wuxuu yidhi inkastoo marka dambe u hanuunay rasuulka wuxuu yidhi maxaa tiri hawshaa ma deyn karu yihi asxaabta dabcdan waxay dhaheen waxaan yaa rasuulla way axnaaqeen raggii qaaliga ahaa rasuulka wuxuu yidhi u kaadiyey kaale bal iigu yeedhow ninkan kaale maxaa tiri sidaasaan waxaasaa jeceshahay haa hooyada ma nooshahay way nooshahay wiilkula khayra hadda waxaa ku samey ka waran ma ka xunta raalli ma ka noqon mise ka noqon maysid kama noqon karu yihi gabadh ma kula dhalatay hawayla dhalatay wiil kula eg hadduu gabadhiinni waan fuuli oo kufsan dhaho ka waran ma dhici kartuu ma dhowri karo eedadaa oo aabbaha la dhalatayna ma yeeli karo habaryartaa oo hooyadaa la dhalatayna ma yeeli karo dadku kulligii markaba saasa arrintaa uxuntahay buu yihi maxaa yeelay kuwa aada u diidantaha in la xumeeyo buu nin walba gabadh baa wiil baa la dhashay ninkii dhalay iyo dadkii la dhalay inay waxaad la xumeeyo gabdhaha lama ogola ku qanac baa le arrintaa iyada sidii buu qofkii ku hanuunay baa la yidhi adii kubay qof nabi maxamed hor fadhiya ilaahay buun hanuunay haddeed arrintan waa arrin ilaahay uu mar hore qur-aankeenna iyo diinteennu ay ka hadashay la mamnuucay mamnuuca weeye fiiri ilaahay wuxuu leeyahay khamradi iyo dilki iyo waxaa la leeyahay iska daaya aayadaha qur-aanka markaad fiiriso iska daaya baa la leeyahay
لكن waxaan leeyahay kufsiga ee xagga macsiida bataata ma xasmaynina la leey xasmaynina iyadu waa amar cad oo go'an way xasmaynina in la isdili rasuulka nabi noo sheegay in umadaada markuu ilaahay warsado uu yidhaar soo lahay ee adiga rabbiga rabbiga yow umadaydu inaynu xaraba ay dilka laga yeelin haya lagu yiri la wax mar hor la xukumay way war ha isdilina marka la leey inta kaliya la leey ديكو حران هيستيلنا لكن لما يلي كار لما دهن لكن كفسي مع سيدة وحالي لما يلي كار هبينك رسولك للميان مقاشان علماء دي باجوكت دادك رسولك الله تصي على ابنابي كم ذهين دادك واح كفصدي يقول كوه واحا كشقي ميل وحالي يقول يوقا قاون واركو يا رسول رسولك وحيولي يقول محايا هاي واكو مع سيدة كشقيين تري الرالق السجاها يكوك محاكل الكوسين تلالي بلين نبي حتى علاج كوسوارك أدوك روقوارك هنا عيب تهي أفول حن تهينا مربع هدي دين تي السلام كهاي لقونا لقونا ساقي هدي نقول بركة سنك كرم أروح الله مركة أرنت وأرن قاليا قبلها سماريو ميلا جوك تام فريكا كا قبلها ويجوا رنتي ويجران ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكونوا من اجل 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 بلاك هذا مركا وحلاه مركا أرنت رأيت إلهي هاللون نخذو قبلها الصومالية ذو فريق كعه هدا كولومبوس أي كبل لعبت أي أو هاي كولومبوس عاوة مقالة إن هذا أرنت كبل لعبت ورتوا حال كارلا ينماها أو هاي كلية ما هذا أو هاي كلية تاي حسن دايران قبسنا ينمرك هو هدا يحلو شيء هاي nin ay oo khaayna oo ilaahay ka furtay oo gabdh yar yar soo khamraysan oo ay dhalay ah u yeelanaya muxuu ka qabtay gudoomiyaha Soomaalida magacaysa ka wateen xasan waxa uu qarisay halka aanad ka bilowday ilaahay baa Soomaalida dhan sanka ku xidlay afar gabdhood buu sheegay xasan qodh xirada fiin ka maxaad u cafiday ilaahay baa ilaahayna darajo qusin laha waa huwa ilaahayna jaradii ajir badkeen leh aan haday Columbus iyo Ohio kaliya ka hadlayno dhaqaale kale uma baahnin waan dhagsan oo waasugna fadhiguna ka kacno gudii inta sameeyno aan sameeyno wacyi gelin farbadan iskuulaha tagno oo meel walba tagno oo aan isku gudubno aan saayel hadayna ahayn oo dibkii anognahay inuu Soomaaliya oo dhan ka dhaw u haysto oo waliba wadankeena u badan yahay anognahay haday halbaan maqlahay xalay abuud waaq iyo afmadow inta u dhaxay inta ma Soomaali ma أو هرجيز هل كاسو سومالي بقوا؟ إلا سومالي بكان لين أو جيج جيج أو يكارس. مركز سومالي لين أصلاً كمان لقاهم. نبكي أنت يا رأي قلنا داخلي ميال. سيد حسين بن نوح اللي دون تو كم يدور ياشينا. رنتي رجيري يو إلى أرتاس. موضوع عصب البرياش هو حي كقاب كران يو. سيد أقول قب قاب كران. أنت عدت على نوعي ما لهاي سود ولا شيء بنتي ناس وكوكبة بتوح حري الله ليه كرمة بجيران وركي أذير سوق جب جب يكستور شاك يكفتن بدن كدري حقيقة نبتة هذا يكهد لي سؤال كستو ويدي أما كومنت كستو كان الدنيا وها أولاد الله هذا مش منك كيف سجا وإلا كنا هرت عاو هذا وفرح سنة هاي وهبين كي يجور ومسرح أنسو استاجو وحنا جاي مع عدينا داقو أرين تاني وأرين حساسية ذا قبر كستو الصوماليات أبا كستو الصوماليات أما ويل كست أما ولال كستو الصوماليات وأرين كده الصومالي ده هروح يقوم مع هذي عدو أمة مقنو عدو أمة قنو قبلها الصوماليات إذا يرى ذا أما ودن كي هجوجان أما هجوجان مريكن حال كده وذا أقنعي سؤال شمرك وحيتها أبا كستو أما هو يكستو ملش يكست عنو جهجا حدي أي كتيرها أذكر كاس مجعلي ما يسوي ديسي سببته
حلقة يا أبا هدا أدير با وحياه بدن يريه إن معناها قعمة قعميسي أي جيران تاسنا واتلابت أقوه الرئيسو يكفسيغا مركا إنا هرددا كاكعنو هدي أينو نها إسبشالي دو مركا سوماليات إن آن قبله هنا كتنغان ساحيبو هدي أديغا آدن ساحيبو نقونين أدير كاسا ساحيبو نقونيو هدو دي لباحبو ننع أوسيو أما مكدونال ير أوسو مريو أما ما أركت عشاء ما قضير أوجيو إن محاكو لذا ما قحيدها حمر أيا هرسادي كرتو وحياه بدن بلاي بدن إن قبل أسلا كلنتو وحن كم بدأ هاد دنيا رضي أنا قو دائرة سومالي كسر شقيسي وحياه بي أنا كل مجرنين إلى هيا نقبل بادية لكن قف كست أما قبر كست أو سوماليات وحلاقة يا بني نصيب كاس ما أنت لهين هرت وقف فرح سنة إن أرين تاني عا ولا جهلا إن النقطة ميد أمر والبكاء هذا ما قالوا والبحل دبانا سود وينا دنيا هذه قدرت معها بال والبقضايا نسود وينا مالين كست سياسي عند بقردنا لكن إن النقطة تن ميد جوكتة وبل والبلاجها هذلو لما بل وكست لجها هذلو أسبوع كست لجها هذلو معناه تصالة وحيل كان يس إن قبله بري أيادنا يسوا استعانة إذا هنب كان أنا هيست نب كان أنا هيست وما هتسنتين هذا يقف فرح سنة إن حفلة داني عاوق السوق يبقى لي هبينك يمر ريسي ميكروفون قيب تضم به كاميرا دا ايام بدن جوغا انت على سو استن اصحاب الميديا هنا ميل كاستو جوغان اني دبا غلان وخي شله قال كدي كدعي ام وخي عبود كدعي ام وخي حمر كدعي ام بلدينا كدعي انغ ما ان اوغالهين حدي اي صحافه اهالهين مركه مر ولب وخا ايدو كديري غليننا هدراو با هور ويري هويو لاانتا الدنيو هبال يو هبن كما بخدين قبلها الصوماليه حدي ديباتد لا دي واي ادر وخي يري dibkan geysana waa waxaan falnay wax yar ma aha ee ilaahay waxaan ka bariyeyna dambigeen iyo dambiga waalidkeen iyo kuwa dambo ilaahay ha naga cafiyo oo wadankeena bashbashii barwaaqo allah ha nasiyo diintan quruxda badan ay haysanane nimcadeeda iyo wanaageed ilaahay ha na tuso waa maasantiin ayad ee maasantahay walaashaysan walaashin sawda aw waxaan walaalayaal aan leeyahay barnaamijku ugu dheeraaday waas laga faa'iiday waxaan rabaa walaalkeen Cabdi Khair Soofe oo asaguna mar walba dadka bulshadana ku dhex jira de gobolkan asaga hadeerto ka socda inaan ku soo dhaweeyo kelmadiisa kadib dayaqayno soo xuldo aan ku kala carawno hadii Allah maqla la yiri gabar aqli badan ba maamaha laga soo xigtay afka ingiriisi ku hadashay ba waxay tiri ba la yiri it's not what we say or it's not what we think that defines us, it's what we do. Oo macnaheedu yahay waxaan ku fikireyno of course khalad iyo saxba badana wax wanaagsan ba muuqdo waan ku fikireyno waxa qoman tahay laakiin action ka arin aad iyo aad muhiim u ah kulankan walaashay deeq Maxamed Siyaad Barre deeq Allah ku siiyo ayaan leenahay waa qadiyad laf dhabar ah bulshadana qiimo badan u leh in xaqiiqdii qiiro ayay igelisay markaan dhageystay sida xuquuqalku ay u yihiin aniga waxaan u qabay dadka ugu xuquuqalsan inaan ahay oo waxaan ka shaqeyn jiray maxkamada dawladda hoose municipal courtiga muddo dheer waxaan ka shaqeeyay maxkamada sare common pleas courtiga muddo 3 sanadood ah degmada hadduu shaqeynaya duqa magaalada xafiiskiisa ka shaqeynaya department baan waaxban madax ka ahay waxaan la taliyo ahay waaxda caruurta Franklin County Children Services baan consultant u ahaa waakiil Maxamed Diinigi halkan ka hadlayay Sheikh Maxamed Imaamkeygi ayaa xuquuqal u ahaayo in fact ninkii ugu recommendareeyay Franklin County Children Services isaga uu ahaa la taliye mar uu Soomaali u wareegay oo guuray baan ilaa hadda wali la taliyaan u ahay inta case aan xuquuqal u ahay iyo mashaakilada bulshada ka jira ilaa maxkamad iyo dacwayn laga bilaabo kala mas baan ka hadlaya waxaan u qabay dad qofka ugu xuquuqalsan inaana laakiin walaalaha halkan fadhiya caawa waxaan shaki ku jirin in dad badan oo iga xuquuqalsan ay jiraan oo duruufaha Soomaalidu word of mouth bay wax isku
ويدار ستاي وآد بحقوق الأطهاي مركا سبب سأقول بنا ندنين إنان دقيستو ونان محلي معلم والبو ميلتك وحلي دين كان دقمدو الشقيا ميكروفك على السيو والميكروفك كان دقيستان رباية شعبي كان كمي دهاي بليكا دي مرا إلا فرصدو يكو غلو قصب ياد دي لكن حقيق دي والقبا ولاله يري مناسبة قيمها إلا ده آد بين إي قير قلسي وحا إي حسوسي labada kun iyo shan tiiba waxaan ku daray waan maanso waxaan ku daray qolooyin walaalaha sameeyay silsilad dheer oo dood wanaag leh 44 walaal reer hadda UK inuu yaanu maleenayo injineer maxamed cali cibaar leeyahayda alfay oo dad badan ba ka qayb qaatay marka mid baan ku daray waxay ahayd waagi Kenya iyo lagu shiray 2005 ki magaceeda waxaa la oran jiray dameeriyasha way ku jirtaa hiiraan online iyo Somali Talk iyo dadka eegta waa laga helaya marka dhowr bog bay ka koontay dheerta waxa ku jira ay xasuusay walaashay daaqa maxamed siyaad markay hadlaysay ka hadlaysay dadambiyadu way dhacaan oo xasan cali umarna waa ka hadlay walaal badan oo kalena waa ka hadlay tii inay farxiye maxamed shir ka hadashay dambiyadu dadku mashaakilka meel kasto joogan inay dambiye galaan magaaladan kalan bas hadda maanta laba qof baa lagu dilay ma westiga qof baa hada galabta xabad lagu dhuftey critical condition ku jira north eastiga aan degana Hassan Xafiiska kama foga Clintonville township meelira hada qof baa saaka lagu dilay aroorti ugu dhintay kaasi degmadan u shaqeeya report ku waan helaa subax kasto oo la soo kaco waxaan ku jira team xogta helo oo gas station hebel wixii ka dhacay report kala qaata 9 o'clock every morning meeting ah ayaa qayb ka ah marka dambiyadu saasay u dhacayaan maansada marka waxa ku jirtay tixdheer bay ahayd qayb yar hadaan ka soo qaato dunidan dhammaanta dal kasta oo adeegtaba dambi lagama waayo dadku way islaayaan daqar way iska jeexaan marna way isdooxaan ha yeeshee dabaalnimo liskuma durduriyo dul lama ahaadee dowladaha wax maamula dishibiliin la raaciyo dastuur baa u qoran oo ciidamo diyaar iyo dambi baarayaal baa dambi kii sameeyay inta dooxato idil deyr aad ku marsho darbigiisu dheer yahay dambigay galeen baa dacwad lagu horkeenaa cadli looga doonta kuwaan diin lahayno aan inagu ku diino dabka caabudaayo u sujuuda dibadaas xeer kala dabaaliyo sharciyada daneeyo dariiq nabada doonto deganaan ku noolo dhaqan door leh ba badan marka way dheer tahay damir iyo shabeelada Cabdixeer Soofe waa ka heli kartaan waxa maqan walaalaha hal abuurkan la yimid deeqa maxamed siyaad iyo walaalaha kale soo abaabulay ay ka mid yihiin ay waajib tahay inaan garab istaagno waxa weeyaan dadka deegaanada degan Soomaaliya gaar ahaan sidii ay u heli lahaayeen nidaam ay dadku sharci adag ay u sameystaan deegaan hoosada haday tuulo noqotay iyo haday dawladdu sidada marka hadda maasada dib u eegtaan ma aha dawladda dhexe xamar joogtay iyo dawlad kale oo junuud ah meel kale joogtoon la aqoon ma aha dawladdu waa dadka war dadka haday tuulo degeen ay miidigan inay xeer leeyihiin township yar haday tahay iyo haday magaalo yar leedahay golaheedo sharci adag ay leeyihiin oo ay waxyaalahan aan naqaban diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo dhaqan ahaan iyo damiir ahaan aan ku cuntamin xadgudubka intaas leeg in dhaqanka sharci adag laga sameysto ayay waajib ku tahay mana aha in dowlad meel kale jirta iyo dowlad dhexe iyo laga sugee dowladda deegaanka degmo kasta oo dadkii Soomaalida ahayd oo caaqilka halka hadda ka hadlayay uu sheegay shanta Soomaaliya meel kasta oo degan ay waajib ku tahay inay sameystaan oo deyr adag iyo darbi dheer uu ku xeeran yahay inay ka sameystaan ayaa nagu waajib ah arrinkan cod dheer baan ku taageereynaa waan garab istaaganahay waan bogaadinaynaa waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kasta oo ay joogto cid kasta oo codkan gaaro hal abuurkan iyo olahan waa campaign waajib ku ah qof kasta oo Soomaalida inuu gaaro waxaan kaloo ku darayaa xadgudubka kufsigu dee waa khad cas waa meeshii ugu sarreysay oo extreme level ah laakiin waxyaalaha kale oo dumarka walaalaha
حد قدبك كوا نعيرة من ما الدونس عمله قبلها دبك كوا إن ولا لها أو ضياش يكُتِران أو سلادين تيكُتِران أو علوم ماذا يكُتِران إن أي كهلان أي وعي جليان أوبت كده غم حمس ياد برسه وشكتي ده دغاقة على سوق إن ده عقلي يدمير له لبرباريو لغو برارجية خلط يصح أو very basic أساسي أنا هينه دميرك يدد نماذا يو دين توحا إيكا قريسو حد قدبيدا نوع عاسو كلا أو قبلها أن لغا سوغين إني عمتدي كريان أو درك دقان أو أوبادك كريان أو وحول بسميان أو أن لأدون سن أرنكاس لغو برارجو أو عدي كهذا الشه أن لغوران وا feminist وا سحسيهين وحاوي أرين عدالة وأرين واجب نقوة وأنا إنا نقو استاقنا ووليبا علوم هذا إيادتك وحقرتك أن قبلها كان وطي إيو جروب فامنستها وطاع لورين الحق يقال لقدقو أرين كاسان آدو بقادين إيا عدير بانكو تاقيرنا ميلكستو أجوكتان وحانجا الهيناد أن أرين كاسو استاقتان مركلة آد بادو مهسنتهين داقا محمسياد إيو والالي سوق مقابي والحاشي آد بادو مهسنتها يسيد وناك سند أرك على ديكو نروح حرير السي أدب ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأدب ما سنتي ورا عبدي نعم خير صوفاء هو جميع شباب الشدة إن كم إذا قيمة هاي نقوله وإن صاحر إن ولا له إن قيمة بدن ينسو قبل قابيي عن أيارو صفية يدقة لبدو دبا هاي صاحر إن ذكر هو هذا عليين كذب من الموضوع وساس الله هذا من أنا وهو عينا قبل يقوم قبيلة شهابة إسكالي مركا كلمات دا ودما يساهم هذا علين تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هورتا آذي آد بطم هاد سنتهين تساعة وقصوة قيب قشان إلهي نوانو قم هاد علنا يا إنو نوسو رقلينا تسوقو تيماتان هورتا أرنتان وأرن مهيمة أناك جوجل با نوتالا جوجل وحانو لغاني رقا وحنو لغاني مضحضة وحنو لغاني عقاشة ما قوغشة سويلو وسعونيسا ما تشوك سنيسو إلا محايدة شرعي لهير قليو كفسي قوحو ودعا شرعي دارو law and order بانشرين سيدا حقيق دواتاس وذي وحادر كيسا عاقلة وحو كلاي هاي إنان كيغو عكفصان وحبا ما كفصان قرية سواق عذانيان دل كيغي وحايا نقدين دل أي حكومان وارلود إيو أذي قرية ستا شارعي درادة قبلها كل عذواتاس دامير حمادة نمبا هوس كشانايا أولي قبيل بو إلاي هاي قبيل كاسينا بيان بي كشيغيان قبل ما كفصاني واتنوغو دران واتاس مركا والالي أغرد ساوغا سواقي بكشان آذي آد باندين كم هاد إلينايا een waxa ilaahay meel kasto joogtaan meel kasto joogtaan gabdhihiina waxa la waxaan xuquuqda loo raadinayo maaha xuquuq maxay ila equal right maaha waa basic life system qofku inuu nabad galiyo hero qofku inaan la dhibaateen waa basic egg maaha equal right or like western ka ama maxay ila shaqaan la isiinin equal right ka 50-50 ma raadinaynaba waa nolosha bini aadanku ay ku noolaan lahaayeen xuquuqda ay gabar heli lahayd ama xuquuqda uu shakhsi bini aadana uu heli lahaa weeyaan waa justice markuu qofku waayo sharci tan nolol ma jirto there's no life if there's no justice hadaan sharci jirin kala dambeyn jirin dalkayga waxa ka dhintay kala dambeyntii waxa ka dhimatay sharci daradi waxa keenay kufsigu waa sharci daradi waa gardaro garab og odaygii oo qori wata aan ninkii aan qabanayn gardara culimadii oo aan qabanayn culimadu waxay ka hadlaan aqba surwaal xiratay muxuu uga hadli waayay caruurta yar yar ee la kufsanayo waa wax la la yaabo moogta waa adduunkii oo la ragayo marka walaalayaal waan soo gabagabeynaynaa dad badan way hadleen deeqa ay kaga dambeyn doonta an waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aaminaanay kelmad tiraa waan jeclaan lahaa aamina cumar iyadana aad baan ugu mahadcelinayaa halkaas ay ku gabanaysaa deeqa soo xir walaal assalaamu calaykum mar labaad waxaan u istaagay kaliya inaan mahad idin mahad celiyo runtii
إن طب جانو إنه مهم يهاي وحد كو قرن إسا تذكر مركز ساعدة هانو لجارو هل هل بلو سيفن شري إنت دمبو دموي بنانا شرتي لكن عاو إلا كرسي غو دمبيا والله فديا ما شاء الله تبارك الله خير الله إدي سيو آد أياد أمهات سنتين أرنت عنا سيدي أي dadkii meeshaan ka hadlay oo soo isaagay ay uga hadleen waxaan rajaynayaa inaan ka dhabayno in hadhow barito markaan idin ku soo noqono taleefannada yana laga xiranin please marka aad ay aad u mahadsantihiin waa idin mahadcelinayaa markale maxaan ku raahdaa dadkiina ka soo qayb galay halkan waxaan ku soo dhaweynaa walaashay aamina iyadana kalmad dhahaysa ما شاء الله هرت أدب يكون هاد عيني ناقص سوق بكر كات كسوق بكشين مناسبة دال يسيد النص قدرسين رنت أرنت أرنت حساسي ووح لقى عمس كرماها تل حاوي حد كذي من عفته وح بقراف كوجس الرئي مرك جيران وحاوي ينواين وح لغير هذا مرك أرنت عن أنا وهذا وحير وح نقدر له هو ينك صمانت غاف وح كسو كريان إيه وح لقص مين إني مدين إنكلا وح كر الصور ما ضحيك كشر أنا ولقيه المعمن أني جو ير أو grade five أه واحد حسوس طماعي سكول كصباحي ووقتي هرا ما أنا خميس هاد وقت هرا صباحني مركا سكول كجورج أنا سعدي وحن كذا بعيد سلام بان كذا بعيد مرك حي حن بارسنت هاي عنو أور بيلاد هاي عنو ير وصد حشرة عم كوك يا سيفر كاسن وضبط سعدة وتفرق وهاي ستة دنبيل بيج عنده كوسدة أديك بيكتميت عنده كرنا تشاق عنا كوسدة يخوضها مركا وان كان حي عنق مرك وركي هراء وسعة تبع عنق وكذب مريا مركاسي واستاجي ساعة بجد بهوس استاجي ساعة وان كذب يدو حن كوري أدب كعوي يعني دبيش يعني كقاضي مرك عن كقاضي جورجي دو ماشي كبو بفقين جورجي بيتميت عنق يراوي ساق عاد السنتة سعرة تقعدي أنا والله هو فرق هذا كي كلي بكو قاعد ماشي بيتميت مرك وحن كوضع قبض عس أنا مرك وان كحم هذا مركاسي حن كوري أدو waxaan sir naagtan inahaas sidaa way soo adeegtay ilmihii waxaan barsanta uur beelada oo dhibaateysan tahay ninka qad ay kala soo rabaa inuu maanta cuno ana uurka iska dhahay markaas moqti markaas waxaan ku wareeyay daaway aabihi aaw markaas sidii shaqo jira bas markii waxa ka garaabay waxaan erciyada xuma haysa oo diska family saasay markii hooyoyinkii Soomaalid ku soo koreen ilmihii ayadoo barisamaad oo waqti fiican markii la soo qaxay markaa oo ninki u soo qaraabay ama maxaan kuraa sudur bax ku keenay oo meeshii ka baxay ama ka dhintay ama maxaan kuraa hooyada maxaa ku soo fakaday shaqadiisa ba ku soo fakatay balaasinti ay haysay maxay ku soo kariyay markii hooyankii ayagoo intaas heysta ay asagina ay hawshi wadeen abaal ma u leeyin markaa hooyada saas kugu soo korisay oo iskuulka aga bixinaysay oo meel kasta ku geenisay in kufsa lagu daro xaq ma u leedahay hooyadu xaq uma lahan waxaan ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayaga madaxweynayaal ayaga wasiirra ayaga xildhibaana ayaga shirka dijiyaal ayaga wax walba arintan inay ka hadlaan ayaga culimaa qof kasta wax kasta yacay ayaga awoodi haysto ilaahay qawaamada ayagu saar maxaa idin si inaad xuquuqdeena dhowrtaan waa ilaahay uu noo cadli falay ilaahay suuradan buu nagu soo dejiyay xuquuqdeena meel bay saarantahay laakiin waxa naga duugaya waxaan islaanahay ragina Soomaaliyeed waaye rag oo dhan maxamed rag oo fiican yihiin laakiin inta xunaa naga qabtaan waaye hadeena naga qabano ka amustaan adinkan lamida tihiin waa la qabtaan fikirkaas anaga islaanay dhiban dunyo aan gooni ugu soo jeensanaya codkeena ina qaado waaye anaga ma aamuseyno mana ka hareyno ilaa meeshii nala gaartaba doodan wuxuu dhigtay orga fuulaya qabaal mi ka dhiganaaba waan samadaana meelan marnaba waa inaan codkeenan meel dheer gaarsiin adinkana aan nala qaadaan nala gaarsiisan nagu kaalmaysaan waana mahadsantihiin aad iyo aad ku soo qabgalkiina